magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa caawa jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota si weyn ay ugu soo dhaweeyeen wasiirkii hore ee warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta Cabdullaahi Ilmooge Hersi. Kulankani oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota isla markaasina waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dawladda federaaliga ee Soomaaliya iyo waliba wasiiro hore ka tirsanaan jiray dawladdiisa aad bare. Munaasabadani ayaa si weyn loogu xuseeyay waxqabadkii iyo waliba wasiirka warfaafintii hore waxyaalaha uu waddanka Soomaaliya u soo qabtay iyagoo jaaliyada Soomaalida ay aad halka ay ugu soo dhaweeyeen. Qaar ka mid ah hadalladii jaaliyada ay ku soo dhaweeyeen wasiirka waxaa ka mid ahaa sida tan: ee munaasabadan oo ah isweydaarsi iyo fikir isweydaarsasho iyo tala qaadasho jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota especially magaalooyinka Mataanaha oo maanta u sameeyey eventigan kooban wasiirkeenii hore ee wasaaradda warfaafinta boosaha isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka ee dhulka mudan ee Cabdullaahi Ilmooge Hirse. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan hortiina taagannahay uu nala joogo wasiirkii oo ay maanta la fadhiyaan xildhibaano fara badan oo laba ka mid ah hadda ay nala joogaan waa walaalkeen Maxamed Kaynaan oo ahaan jiray wasiir u dowlihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo walaalkay Suleyman Nuur ilka case ku magac dheer oo isna ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Waxaa kaloo sharaf noo ah maanta inuu la joogo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug State mudane Xasan Maxamuud Hayd, mudane Imarwooyin soo dhawaada. Welcome caawa eventigeena insha allahu tacaala. Sida caadada noo ah, wax walba islaamku markay isku yimaadaan waxa ay ku bilowdaan aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed inuu aayada Qur-aan Kariima noo akhriyo insha allahu tacaala oo noogu furo munaasabadeenna. شيخ محمد كسدو. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولا صاحبة نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام واختي غير وببوسين هيا إلهي سبحانه وتعالى وحن الله يهي لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. داد هديس كوي ماذان كلن كوضا وحفا إذا أولي يهي مجرتوا إلا شروضا عن صوصو دا وقوي لغي أهلا موي شروضا وحكا ميدا هذا خير إن استداد كاس وخير أكتشن عيان خير كي مركا وفر بذن يهي الله باك ميدا وفير إمبورتنت لسوق هذا محاكمه اني صدقه وحتر ضد وحتر عيان وحاكله كمدا اصلاح بين الناس ضد اسكحن او اسك خلاف سن اني حلين هاي ارنتود ضد كاسي كستبا هذا مرك انت لبداس قيبود كلغين وا وباهن هاي ضد كان وا باباسن هي اون لو دمانويا هذا وحا ادن كدردارم هيا وال مغالدان ان دهنو بل هل تولو ay oon ka badbaadinayna ilaa roobka ka imaanahay. Hataa hadii ballan qaadno aad u fiican tahay, hal qof hadii maanta bi u gadno aad u fiican tahay. Taas idinku la dardaaramaya wasiirkana waa soo dhaweynaya Muqdisho ku kulanay marka dadka oo isku meel ka imaateen markii xil qabtaan horta waa aad u fiican yahay. Waxyaabaha aan soo arkay waxa kamid ah isagoo si kadis ay ku kulanay, waxaan ku kulanay laanta socdaalka marka isagoo si fiican loo waardeynayo khatar ah anigoo shacab iska ah marka iska hor imaanay ninkii baa warka iga soo booday si fiican ii salaamay alxamdulillah waa fiir waxaad dareemaysaa arrin aad u fiican marka waa ku soo dhaweynay anaga nasiib wanaag inaan kugu soo dhaweeyo maanta mana soo dhaada ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed, thank you very much. Asaga kaliya maahan Ilmooge dadkii Soomaaliya ugu tagay markuu wasiirka ahaa run ahaantii aad ugu abaal sheegteen, nin aad u ixtiraam badan oo jecel special jaaliyadda Minnesota markay ugu timaada magaaladiisa. Welcome ah dad badan aan aqaano saaxiibada iyo waxay jira u arka wasaaradda inay taa gurigooda kale marka maasha Allah he's doing a very good job for that. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan rabnaa hadda inaan calankii Soomaaliyeed u istaagno
marka wax yar nagu soo dhawaada calanka Soomaalida insha Allah ta'ala. kaso shaqeey guruub ay kaso shaqeey isku xilqaamay inay kaso shaqeeyaan ee waxaan rabaa inuu gudoomiyahooda arintan qaban qaabada ah inuu laba kalmad soo dhaweeyay idin yiraahdo walaalkay Haashi Shaafi ku soo dhawayo Mr. Shaafi ee runtii farxad weyn ay tahay caawa barnaamijkan qaaliga ah walaalkeen Cabdullaahi waan wada ognahay qiimaha uu ku lahaa bulshada iyo mujtamaaca reer Minnesota in muddo ah yaan walaal iyo saaxiib aan ahayn magaaladan waad ogtihiin waa iska magaalo siyaasad badan hoolo badan Cabdullaahi wuxuu ahaa dadkii ama waxgaradkii ka nabadgalay dhibaatooyin badan oo soo marnay dagaaladii kadib oo intaa Soomaalinimo u taagnaa balse aan aaminsanahay familya badan oo kala maqnaa ama dhibaataysnaa inuu sabab u noqday Cabdullaahi inay deegaankoodii dib isku arkaan Mareykan ay wada noqdeen hal noqoto qaadashada waddankan iyo jinsiyadiisa inuu qayb weyn u ka ahaa kuwo badan oo Soomaali oo dhibanaa meel wax u maran laa alxamdulillaah inuu sabab u ahaa xafiiskiisii ballaarnaa aad ogtihiin meelo badan ka furnaa in alxamdulillaah ay sabab u noqotay inay ku guuleystaan familya badan inay dib u degaan Mareykanka xanuun badan oo familkooda ka haystaan oo ilaahay oo sabab uga dhigay inuu ka dulqaado intii walaalkeen joogay Soomaaliya aad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay oo wasiirka ahaana runtii idaacadaha waa la wada socoteen wuxuu sameeyay taariikh remarkable oo runtii la dhigi karo wax la taaban karo way taariikh fiican iyo legacy uu ka tagay oo aan dadku la socday siyaasadda ay oran karaan saado la socotaan hawada Soomaaliya kulli ma hor rabin aan ka hor dhaco aviation ka Soomaaliya han noqoto u dagaalankeeda oo dib weyn haystay in muddo 22 sano laga hadlin han noqoto u dagaalankii boostada cajiib bay u ahayd inaan maqlo wareeq aan diray Soomaaliya tagayso macnaheedu xamar maaha Soomaaliya is guud ahaan qofna ma filayn 20 sano gudahood oo dagaal dhaceen inay dhici karto midaas waxaan u maleynaa calanka Soomaaliya uga dhacay tiro uga dhacay dhimana ha u bixin scale meshis marka waxa markii hore idin ka mahadcelinaa mar labaad hadana idin ka mahadcelinaa waqtigiina qaaliga soo horteen anoo oga waqtiga inuu koobnaa maxaan ugu dhaliyay inay dhacdo midaan Cabdullaahi wiilkeena way Cabdullaahi wuxuu ahaa nin locally mas'uul ah xushmad iyo kulay sharaf bulshada reer Minnesota mas'uuliyad markuu qabtana sharaftiisa aan ku naqeynay kor u sii qaaday example ay noqotay dadkanaga qurba joogta aha in qurba joogtu waxay taraan ay noqoto lagu kala fiican wali reer Minnesota ahaan waa ku faana Cabdullaahi sababta dadka badan Soomaaliya ka noqday wasiirada iyo dowladaha dowladdu wax ka soo qabtay waxa inta badan ka imaadaan Yurub dadka Mareykanka ka taga waxay ahaayeen hal iyo labo intoodana waad arteen farmaajo ahaa ninkii prime minister ka noqday taariikh fiican u sameeyay Cabdiwale prime minister noqday taariikh history aan uga baxnay maxamed qadaha kumel gaarnimadii taariikh fiican ay ahayd Cabdullaahi cilmi ogaad ogtihiin halka sano uu joogay ninka lagu sheegay dibadda idaacadahan inuu ahaa marka waxaan rabaa caawa si buuxda inay la soo dhaweeyaan walaalkeen Cabdullaahi inagu aad u mahadsan muhiimadda hadalka asaas kala caawo iyo saaxiibada xildhibaanadeena la jooga marka waxaan oran lahaa insha Allah hadalkii waxaan ku soo koobayaa keenna wanaagsan oo wax qabto inaan uga hambalyeyno waajib weey marka saa aan la soconno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ilaaway saaxiibadii hooshan igala shaqeeyay oo runtii aan ina umudan inaan macnaha waqti kooban waana ku mahadsantihiin dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi thanks Haashi Shaafi warkaan dhihi lahaa asaa iga boobay gudiga qabanqaabada soo sheega waayo waa asaga Maxamed Ibrahim Said oo runtii shaqo culusna la soo qabtay laftigiisa thank you very much Maxamed laantii shirka xataa ma dhaceen
محمود عبد الرحمن بين بيني علي مجال ده عندك إنه هاي ما أحن أنا إن أنا مركب كركود أنا كبون وحياة كركود ما أحن مجال ده وحنا لدك إن أمان تمشي نلف فيها فاوندر كا يسكت بريدها يسيو أوجا مشروع أما شو قلوا يقع أنا فجاره صديق الفا كو يطبعن إيفنتنا قبتي إسلام ركاس نجارسي إنه سوامالي كو قبته أكسون تهين سوامالي إني إن باس برتها دتك إني تمر سوي مال إني دادن إيرنت مقالة مقدسة كو قبتي نيروبي كو قبتي مركا وين لجوا أستغفر إن شاء الله تعالى أو هذا الكو كله يقيب وكله وحن ربع عنك إن إلى سود ويسان إن وقاس محمد عنشور أو ولي أنا وقاس كي ويه ولي بحطها وقاس سودو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو الرئيس وحنا ما هذنا قيا دلني يردي حفلة دن قروح ضب دن كش قيسي هذا مقعد هذا أي نمك قالك ونوشي جين وحلاه واد ما تنتين تانجيو مرك الله بعد وحنا ما هذنا قيا تدوينها وشيا شو ذو قروح ضب دن يهين أهور طيدا فرديا خلق علكا وسير كودي هور صاحب كود كم دها هرمان صور دها عوا إن هو سود ويان ضد كان حفلة ده أوجا صاقي بقري وحن له واد مهت سنتي ندين كنا وحن له الما من كرين أم أمها نقيا بهد ميليها مرول به ويرشن إنه تاجن صاحب كي صالح صاحب كي ليبان إيه صاحب كي حيو بهد دور طيب فديا iyo muxuu aha ragga kale ee la fadhiya magacyadu aanan muxuu aha ee lama soo koobi karo way farbadan yihiin iyagana waxaan leeyahay soo dhawaad waad mahadsantihiin inta ma hadnaqii hadaan uga baxo hadalka la yareeyaa inuu walba dhowr daqiiqo leeyahay baa leeyahay oday madaxu ka muxuu aha maskaxda ayuu kolku sidana ka xafladan kale soo istaago madaxu ka daraa oo uu iska taraaraa sida daraadeed xiisa gaar ah hada xafladan way leedahay maxaa jira أنا خصوص بعيرة هاي إيدا أديدا وحن خصوصا هنا دولة نمو دولة إن فدرال كا سوماليا إن وسيره دي خارج كم ذا هابا إنه عا وسود وين هنا وحن خصوصا هاي دولة نمو شرف تعيلة هاي إيه سانو نولا كمر ديران كرا إن أنا سالك بحيو أدون كل لكن بانك أنا أقو فرح بدنا أنا قو باق شير دبدو أدي حد ضد كان قربها برتي أنا جماعة أنا هاي الدولة دو أي نادر تي أدوك مالك أنا قفر حبضنا مالك أنا جرّان كصباري المقدس شو كسر دقيبها وعن خصوصنا هاي أدوك مالك يقفر حبضنا بقى إن شيء ما هي دبعت ذي مالك يقدر رأي يلا إن واحد خصوص طمع لكن صباري هم يدو يدو صباري هاي تراعدو صباري هاي استأكتو صباري سيدا حكسون قطو منبر كي دولة أدون ككل هاي هكوا يستأجتو خاد كذي بيا هاي سا منبر كي أي أدون ككل هاي خاد كي أهاب هاي سا هذا دولة فدرالة إنه هاي قبيل وحكون نقوم إنه سومالي نما إنه وحكون نقوم كراق سومالي بعنا قبيلة خير ما نصوره وحنا له هاي وسيره ده إنه إنجي إنجي مديهن ووسيره ده إني حتى أنا إني تبي وسيره نقدام بينه دونه إنه midnimo aan baynu wax ku noqon karaa qaxooti dhibaatadiisa inaga aragnay war Soomaali ay toosoo isku tirsado kolbatiin keen taag daran taageer waligin aynu dib ugu noqono Soomaali midnimo aan ku noqono waxaan leeyahay wasiiradii hore ee meeshan fadhiyay iyo wasiirada ku xigeentii hore ee dawladdi ku meel gaarka ahayd iyo dawladda federaalka ah soo dhawaada khaasatan wasiirkeena wasiirka warfaafinta boostaha iyo isgaarkiisinka mudane عبد الله علموه أو عاو حفلة دن أي نوقة بني عبد الله وحن كله وعدت كاجي كل صانع أي كوقة بن بي كوج سود ويان ولين إنك سياسة جوه سياسة ده وحلي الباب لقى قليلة هاي الباب لقى بحملة سياسة دي بولي وتاجي هاي عبد الله وويل كني وحن له هاي أي نقل بفرن بين كسود وين كسود وين كنا سياسة جوتينو Soomaaliyana waxaan Allaah awood leh u rajaynayna madax fiican bay leedahay shacab fiican way leedahay balse wali waxaan dhicin Ilaahay taladiisi
إن صومالي نمدني يستاجني اسمغل كان وصون غضو إلى هين وحن كبرينا إلى هين ومدني يشيرتان كان ينوسو إليو وحان لا هاي مال صومالي أي شوكتبة نكا صومالي مسول لغة دغو وهويو هويانا وحي دشا ويلال كلا أبا أو قبائل كلا بل سي هويو دات كما كلا تشعلا مدول بواويل كيدي أما وا غبر ديدي نين الله لنكي صومالي مسول أنقضو كالنتا إناد استاكتو أوت صومالي أروريسو ayaa nuka codsanayna seeba madaxda hadda hoggaanka haya ee madaxweynaha mudane Hassan Sheikh Maxamuud iyo raisul wasaarihiisa iyo afayeenka baarlamaanka dawladda ay hoggaaminayaan saddexdaas waxaan ka codsanayna dawladdi Soomaaliya waa dawlad federaal ah degitaankeedii iyo midnimadeedii dhidibku waa asilahayd inay noqdaan oo khilaaf dambe iyey isqabqabsi dambe oo koodu inuu san jirin ee laba sano u dhimanay labada sano dawladdi gaarsiin lahayd doorashada 2016 ka inay noqdaan baan rajaynayna waxaan leeyahay dhageystayaashina waad mahadsantihiin Cabdullaahina waxaan leeyahay soo dhawow qalbi furan iyo kalsooni baan kugu soo dhaweynayna iyo madaxda kula fadhiday waad mahadsantihiin mahadsan yahay Uwaas Maxamed Canshuur hadalada qeyrada leh ee spirit kale ee saasan waxaan u dhahayaa dawa ugaaskayga saasan weere marka waa kaasa en waxaan rabaa hadda ugaasida isku dhex xigsaday ugaas Ismaaciil Cabdulle asna waxaan rabaa inuu laba kalmado soo dhaweeyna ka sheego insha Allah taala ugaas soo dhawow salaatu salaam ala rasuulillah allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazan idha shi'ta sahla ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي marka horta ugaaskiya sheegay wax la sheegi lahay oo hada ugaas adeerkay wuxuu sheegay waxa lagu daro oo maahan ugaasida oo asalka mas'uul ahaa caaw marka adeerkay wuxuu sheegay ku filnaa laakiin madama annika walaalkeen Cabdullaah oo nagu weeyaa aniga last 20 years aan magaalada deganaa almost laba ka soo intuu meesha joogana almost 820 times ka badan oo caawiye aniga iyo family keen qasatan marka awal gooniyan u hayna markuu hada madaxweynaha wasiirka naqdayna asigii madaxweynaha socdaan igu dambeeyay markii magaalada nagu yimideen si sharaf leh nus aan ugu soo dhaweeyna halkan marka waa nin qiimo badan wuxuu ahaa kulay nin Soomaaliye Soomaaliye aan kala jecleen oo umadan ay isugu mid ay tahay asoo kalena waa inaan yaani waa ku yiri maan Soomaali marka waa mahadsanta jazaakumullaah hal jazaa'u lihsan ila lihsan wanaagi aad umad u soo qabatan oo ku maasantahay ee waxa aad bilaawday waxaan rajaynayaa Soomaaliyeena mar walba dhibaatadan hal mid aan ugu bixi karnaa waxa looga bixi karaa in horta anaga is caafino hadan Soomaalina qalbiga isku furno ninki nin adeerkay u gabi jiray wuxuu dhigi jiray siya walaal ma sahlanay Allah samaanta waa taasi marka samaanta waa u wada jeednaa laakiin la marro waa sheedanka asadna ugu dheedheelayo marka aan wanaag ka shaqeyno Hassan Sheikh waxa 2016 waxa Hassan Sheikh 2016 mid kale imaana amu amwaala doorana laakiin dowladnimada Soomaaliya ay leedahay waa joogaysa kulligeen anaga waa u baahan dowladan u baahan marka aan wanaag laga shaqeeyo nin wal internet ma fariyo qof walba maanta waxa message u dhiiba message u dhiiba waxa tahay oo Soomaaliya maxaa laga sheegay Soomaaliya nabad laga sheegay taas idin dhiiba caawa nabad aan ka shaqeyno wasalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Ismaaciil Cabdulle waa mahadsan yahay hadalkaas xikmad leh asagana ma sha Allah waxaan rabaa hadda maadaama aan rabno inaan insha Allah ta'ala munaasabadeena aan sii wadano waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Ibrahim Said oo xibiir fifircoodna ka ahaa gudiga qabanqaabada xafladaan laf dhabar u ahaa walaal soo dhawow mudanayaal iyo marwooyin waan salaamayaa waxaan u mahadcelinayaa Cabdikariin iyo Shaafi iyo Cali Shaami iyo asxaabta kale iyo baahda saxaafadda waxaa sharaf weyn iyo caawa inaan ka qayb qaato oo ka mid noqdo caawa ay tahay Saturday night soo dhaweynta saaxiibkay Cabdullaahi Cilmoog Xirsi oo runtii hawl fiican qabtay Cabdullaahi aniga inkastoo aanan
هذا هو أنسلاقنا هاي عن مرهنة وحواي قف كده أنا جو كلي سراكيشي وعنها جونيورك عبد الله علموه نحلي مارتي ملتري وها وكشجنا وزارة قاشانيك مال أونا كسر شقين ملا كويلة تنات كنتني أفراد وجروا بو سمرے بنا دلم بردی مگر نسان قار بالغا یا با 90 گینو دشیبا وقتل مانا وحا لغو یقان شقا وناک وحا لغو یقان دشبلین یو مارتا کردن بین وحان دگی سن ای همین دویتی وحا ورستی افرو مركان ورئيس جديد جيستي دتك وزير هذا مرك حلك الله قاعدو ويد بختمان وحن والله حاسك وحن كوير والله عبد الله أنا قاني اسمه بدلم حكومة دي هراء تيادة مارت اعتراض يريد حول في عم بقبطي عبد الله نمبر 1 يغاتري مري قاسن سيدو كره فوزيو سيدو كره كلغود شقي قبتين لكن نصيب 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 وانا غاندو نصيب در ما فينا موقت نصيب وانا بارلمانكي يا مارت حكومه داس ريدي عاو مركه وحان جعلها ان ام فرين ان غدبيو دولتينا اما فيناتو اما عمات يدو ما لنا madaxweynaha hena ha fiicnaado ama yusuf fiicnaan anu waxa ma aaminsanahay inuu fiican yahay asaan leena wayna ka dambeyno waayo waxa weeye family-gaaga haduu xun yahay ma ka bixi kartaa dawladdeena haday fiican tahay iyo haday kalaba waa dawladdeena aan taageero iyadana waxaan u jeedinayaa بارلمان كده مركز الدولة لدرسه هلاو كاديو تشانس الله سيو كل يوم عندك دقينا وحليين موشين بالغ هذا يا حد وحن مغلي إن درب للي ما تي رئيس الوزراء موشين هلاو قاله وعيب وعيب وحي واصلي أنا جي مركز وقت عنسينه رئيس الوزراء وقت سينه دولة ده ده صفي عم بي وحوض ده وحد مودا من أكش قينا يسمعنا 2016 سيدي معرت اللوك ديار جروب لها شروع لي بهذا الوضع سيدنا الله شاقي ما أنا من سنة أنيقة شكنا ما قلنا يه دولة ده وحلو صو دورتي إن أكش قيسو نظام كفدرالي قه مدحوينا يا رئيس الوزراء يا وزير ده وإن نظام كاس أن كل شيء إني وإن لو حيو تكلم دولة دم عصور لسي أضيال وبقول صدر الشنا سدد بقول بتكين اللي هو ما دول النما دم على تي سوء عليه حلا جا إلكشن ككلية إن صاح صوص تماها إنك صو دون كورن إنك شرتو ومراكن كم مرتي ديمقراطية إدهان سوشيال سكيورتي يعني بلويمت إدهان مركا أضيالش هنا وين لحصوصته ما راح ضنا وحنقع سرنا سدد أول رئيس الوزراء وسميه إلى جد والبقى فلان ملعينه وينه بعد هو سيحضه كسمايا إنه سيحضه قال كعيا إنه تجو قلب ملك الدجو دت كان سو وجاس كشيء جاي إنا قلب كان سو فرو مدن عبد الله مراسو دارا أسكلها سودو وأنا كش على هاي وهدت كان جي ما أنتون كم شاكين كنا مارتي أمان تادي أنا فاهمي جاي وحوق بتوانو هاي مارتي دكتور وادت كاغي ويلكم وهنكب حيا سلام عليكم محمد ابراهيم سيد ومهد سنتا ثانك يو فيري ماتش هذا لا قيره له هودس كرمات اكو هالله ان ااد مهسين وحمودا ان ان خوغا ير كبدن ان رغا وحن ربا حد ان سو دوي اقون يهند راحه ورسمه ان لا جوقتا ان راحه لبا كلمه اي نو شكت او يمشان ايضا كسو شك ان شاء الله تعالى aniga aadan gabdha u taageersana runtii halkan waxa fadhiyey dad walaal oo runtii aad qaali iigu ah
caawana aan rabo magaaladiinii baa ku soo noqoteen shaqadu weli fari kama qodna waad ku noqon doontaan annaguna waxaan nahay dadkii idinku faanayay ku faraxsanaa shaqada aad qabanaysaan had iyo jeerna si weyn ay u taabanaysay maalin walba akhbaarta aan idinka helay waana ku soo dhoweyneynaa waxaan leenahay waad naga maqnayd waa inaan ku aragnaan kuu nimi inaan ku niraahno noo soo noqo haddana tag oo shaqee insha allah annagana halkaanaan joognaa we will be your food soldiers insha allah wa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadda waxaan siinayaa waa taqaanaa wadaniyadda soomaaliyeed cadar axmed kaahin oo run ahaantii aniga maba weydiiyaba maba dhahaba ma hadlaysaa ay ma hadlaysaa maba dhahaba waaba ku darsadaaba magnala soo dhowey cadar axmed kaahin cabdullaahi ciid mooge dhowr jeer aniga wixii yahay halkii ayn isloogayn maaha hadda waa wasiirkaygii warfaafinta haddaad maqashaan golaha murtida iyo madadaalada haddaad maqashaan wakaaladda filimada soona haddaad maqashaan haddaad maqashaan idaacadaha haddaad telefishinkeenni maqashaan wuxuuba waxay hoos tagaan wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha wasiirkaygii weeyaan mana ruqsaysantay anugu miyaan ruqsaystay maya waxaa kaloo weliba sharaf iyo caawa waxaa fadhiya wasiirkaygii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha khaliif muuse samatar kulligiin aanaa idka nasiib badan madaxdaydii baa meesha ku dhan markii horean madax wanaagsanaa cabdullaahi cilmooge waan aqaanay waddankii baanu ka soo wada shaqaynay meeshii iigu horreysayn la kula kulmay waxay ahayd magaalada Burco inaanu soo shaqayna horta halkaasaa ku ogaada waxaa kale oo uu shaqo xoog la ka qabtay innagoo haysana aan 94 waa ninkii green cardina gaadhsiiyey innagoo green card kii haysana oo food green kari waa ninkii citizen inaga dhigay intaasoo waxyaalood buu qabtay wax ku ool ah xafiiskeenii dowladda ee rasmiga ahaa ee minnesota ahaa xafiis kale oo aynu af naqaanin ma jirin intay la english ma nambariga baranina taas waa taa cabdullaahi cilmooge waa from minnesota wuu tagay wasiirkii inaga tagay buu noqday isagii cadaani baa inaga tagay inaad xusuusantihiin mooye oo hargeysa isna wasiirka ah cabdullaahi cilmooge wuxuu noqday wasiirka warfaafinta wuxuu noqday wasiir top ah classic ah yacni waxaa la yidhi ama waa la maqan yahay ama waa la muuqda ama madasha lama tago yacni si fiican buu inooga tiriyo because waa reer minnesota waynu ku faanaynaa soomaalidu waxay tidhahdaa hebel wuxuu ka soo jeedaa halkaa waxbay yidhaa cabdullaahi cilmooge minnesota ka soo jeedaa marka waxaan leenahay cabdullaahi cilmooge soo dhawo waad na sharaftay wasiir fiican baad noqotay si fiican baad wax u qabatay deetar daarankaygii hoosena waad qaadatay si fiican qaar baa isi looma moogtay meelay ka tageen markaasi gaasdii biyaha laysku si fiican baad noo mataashay minnesota ha noolaato cabdullaahi cilmooge soo dhawo cadar axmed kaahin thank you very much bal ila arka bal sababta aan ku doorto waa taasa cadar waa qof wadaniyada waxaan ka wada shaqaynay mashruuc weyn oo diini ah oo masaajid si gubtay oo daarig jir ah wanaageeda waxaa garanaysaan markaad la shaqaysaan cadar axmed kaahin qof aada u wanaagsan wan karalaas thank you very much cadar weli waa finally fari kama qodna intaanan weli gaarin dignity ugu horreeyey macnaha ugu sarreeya waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo ugaas yuusuf ood wada taqaanaan sarkaal ciidamada qalabka sida ka ahaan jira soomaaliya waxaa nasiib wanaag ii ah inaan xafladdan ka soo qayb galo kuwo badanoo ka horreeyana way jireen middaanu se waxaad moodaa inay si gaara tahay marka ugu horreysa waxaan leeyahay intii soo abaabushay xafladdan iyo intii inta loo yeeray ajiibtayba way mahadsan yihiin intaa markaan ka gudbo waxaan u malaynayaa xafladda waxaa loogu talagalay walaalkeen cabdullaahi cilmooge cabdikariin wuxuu yidhi sarkaal
هوري أيو هانجري مركا ما هانجري نوان هاي عبد الله علموغي نووية درجادو سيدي ذا وحي تهي مدنو قفكو قرقورت يووحو كوغارا وح أساوك ليدي تكيسا مدن السياسة يو علم أيو كوغارا مدن السياسة دلو كوغارا انتا الحفيز كي جوكتي كو أكت لكن مدن ليدي تكاغ آت كو كانتا وغاسة مد عيدان أه إلا أوردين توا إلا سعطا قفكا أساقا مركا أنيقا يا عبد الله أيو سركال كي هالكان كهد ليه iyo kuwa kale oo qarsoon aan ogahay wali saraakiil baan laakiin waan kala geesisanahay ragna way isqadimeen qaran anigu ku jiraana gadaal bay wali soo dhigayaan intaas waa kaftan waxaan leeyahay abdullahi waad mahadsantahay soo dhawow in waad si wanaagsan baad noo matashay een waxaad noqotay xubin aan ku faano een waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Minnesota ama Mareykanka ka tago oo dalkii qayb ka qaata inuu sidaas iyo si la mid ku soo baxo sida ku yaad halka laga tirinay een waad aad baad u mahadsantihiin warkaygu ma badna waxaan leeyahay Soomaali Allaha u naxariisto ilaahay naxariistiisa ha ku shubo dibaato badan baa la sheegayaa oon baa la sheegayaa abaar baa la sheegayaa ilaahay baa ka saari kara waxaan leenahay ilaahu ka saar ilaahu anagoo nabad iyo ayagoo nabad isu kaayegi meel aan joognaba ilaahay ha nagu badbaadiyo dambigeena Allah dhaafo intaan iyo intii dhashayna ilaahay ha naxariisto naxariista ilaahay lagama quusto lagama marmo qof walba oo qalbigaaga markaad habeen walba seexanayso ilaahay bari waalidiinta u bari dalkaaga u bari naftaadana u bari assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ugaas yusuf thank you very much jamaal santahay ducadaada iyo hadaladaas gubaabadii soo dhaweynta isugu jira een waxaan rabaa inaan xogaa yar aan qodobadaha ina ka nasiyo waxaan la joog abwaan luqmaan oo maanta nala jooga wuxuu rabaa inuu xogaa laba gabay laba erayo gabay ah inuu noo soo sheego هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نما والسلام يا دتك هلك سو قيب قال حفلة غالقة مدن يا مرويين آدي آد بعد السلام أنت نمد الصومالية شرفت له عبد الله وضن كوال كان من الصورة وحني ما نقول آد ضد أير رنتي عبد الله علم وجه حرس نيكي يقول هريكرين كارك إيه حري يا أيوها عبد الله علموغا خيرسي وحو ها انغو ان ان اادو دايير هدا وخ لاي دادكو لوقمان يخ ايغو بربرتين ماغا ايغمو الا و جيرين ماغا كلان ليه عاويل سعيد علي وراوا لا يراها ماغا اسما الا و جيرين ايغو ييري جيرين عبد الله علموغا رونتي اد يا اد انو بو اوغان دولت الصوماليه ما غران اينو اها ماركتي كورنيليا وخا لكن وخان غرانيه انو اها نين اوديا او شرف له او رونتي قف ير ي قف وين عسييا مركا حفيسكيسا ان اوغو نيمادنو maanti aan soo buuxsaday een maxaa la yiraahdaa aan doonayo statistics inaan buuxsado ayaan anigu cyclone baan deganahay haddana cyclone baan uga yimid inaan salaamo ayuu wuxuu igu yiri awliyaro aad yar maxaan ku qabtaa soo gal aad iyo aad baan ugu farxi jiray markaan u tago nin aad iyo aad waxaan la yaabay nacam bulshada inta laaga u timaada anigoo nin yar sida u magacayga mar walba oo saddexaan u qabto ama u yiraahdo runtii aad iyo aad inta asir weyn ugu yeelatay bay ahayd talabaad abdullah ilmooga xirsi markuu wasiirka noqday waxaan aad ugu farxay isagoo jeyna joogan arkay oo calankii Soomaaliyeed hor yaalo oo diyaarado wadanka maaragtay inuu keeno uu rabo aad iyo aad baan ugu farxay aad iyo aad baan wada salaamayaa xil dhibaanada halkan fadhiya waxa jooga isaguna wasiirku xigeenkii hore ee warfaafinta Khaliif Muuse Samatar oo ahaa ninkii keenay telefishinka isaga iyo Allah irxamu ee Maxamed Umar Jees Ilaahay ha u naxariisto sida uu sheegay ayaa TV-ga ugu horeeyay wadanka keenay hadir waa sheekho waa tabliiqo siyaasadda Soomaaliya uu ka baxay tiintu fidiya aan aad iyo aad baan abdullahi ku salaamayaa ilmooga xirsi adeer ilaahay subhanahu wa ta'ala khayr ha ku siiyo ku soo dhawow Minnesota mar labaad baan ku leenahay waxaan rabaa inaan gabay yar oo ducada ummada Soomaaliya aan ugu duceynayo aan idin la wadaago ilaahu subhanahu adiga saatiro jiraaye
أديك السلام يا لب حي سامعي يا حاكم سيدا دونتو أديك يفشى أما سرقوي ساي ملايك السجودي أدى النبي يسو ساري للك ساري بورها بدانا سيرك غيالي سقال نو ضروري أدى سما دروبيا سبول نو معان إيو للك نسرع كسو سارا أدى آدن سوريا يو صحي خليق ديسا سنتا بيدي حدا سابلي داي يو صافي سررتيسا سنتا بيدي حدا سابلي داي يو صافي سررتيسا حوانا كسو سارا يو سوچد اغييلي او سيد كيسي أدي غارق إيو دومار كسو ساري أني قنا سوالي يو دعوان ساكالي هاي سيدي النبي أيوب بانقع مها سريو تاقاي ساقد الدحي هبنكي انتان سلالي سو توسي إلهو سوانتي إلهو سمانتي يو كاقات سحالك سومالي توباني يو ساقال سانو أيا سبن دول سارناي أدروا بكبضة تبريقا قبيك تريني توباني يو ساقال سانو أيا سبن دول سارناي سيوال بودا مادو داد كيسو سيار باهراي سبول وي عيدو داد كيسو افكي كايدلاي سبول كي مبوحو أو أرليقي سحاري وياني ساقدي حانو ناها يا ربي يو ساهمكو خير شيغو أو نبادي سيريق بايقاش يا سهل كسبودو ددوينا هاي سامعها يو سحب الامينتا صلقي الرسول كان كدرا صافي بين غوني صلوات الله عليه وسلام إلهو ترحانتيو كسارتهم كصومالي إلهو ترحانتيو كسارتهم كصومالي لباتا لباتي رون ربونا لكو تاغيرو وانترون ترون ربي يو كوريسكو سو تاغنو عالنكي تلمانا ربي يو تير كسارفولو تاقي يو إلهو نرغة تلدلو ديبو توفيق إلهو نسي تاچير باتهاي تسبح قو اي قدال لغة تحيي توسي تلدينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ذنبنا يا تواب هذا حنو سلام يا استغنا عبدي ورنتي ان ما نخلاص انو غيميدو هول ما كلها حفيزكي عبد الله علموغي لاغو كيناي عبدي بالكا جوغو عبدي وحاني دنا وسير باد نكون دونتا ان شاء الله عبد الله والسلام حفيزكو حفيز خير قبو برغا اد باردي ودا سلام يا السلام عليكم وان ابوان لقمان ثانك يو فيري ماتش وما سنتاي ان شاء الله ان عود عو خلاشده محمد عمر هنا هي واركتن سوما ان ولي waxaan ku jirnaa final fariga ma qodna ee waan ku faraxsanahay sida kooban ee dadka hadlaya warku u soo koobeen ayadoo aan la gaari dignitigi wili inay san hadlin waxaan rabaa had inaan ku soo dhaweeyo anaga hadaan reemina soorana waxaan ku faanaa dadka activistiyasha siida shaaci wa taqana gabar walaashan oo very activista mar walba oo Soomaali meel isugu timaaday joogta wanaagi ka shaqeysa waxaan rabaa inaan ku sharfo inay laba kalmado soo dhaweeyno wasiirka maanta noo soo jeedo Saciid ku soo dhaw Nabiina Maxamed waxaan aad ugu faraxsanahay meeshaan quruxdu badan iyo dadka quruxdu badan ee horteeda fadhiya isugu jira dumar iyo rag isugu jira een oo waliba maanta waa la abtirsaday oo dumar iyo rag baa loo kala baxay habad habad baa loo kala guntay marka aad ayaan ugu faraxsanahay miidiyada dhamaan wiilasha ka soo shaqeeyay Shafi iyo Cabdikariin iyo Beena Beena iyo Cali Shaame iyo dhamaan ayagana waa ay ku mahadsan yihiin een anigu horta runta marka meelaha isugu yimaado xoga waxaan jeclaa shaatiga dumarka inaa xirto marka shaatiga dumarka anoo xirtay markaan meesha soo galay soo xirtay ayaan waxaan u soo istaagi halkan sida hadda uu walaal uu ka dhawaajiyay markuu ugu horeeyay inaan mahad balaaran u celiyo een dhamaan ee dignitaryga halkan fadhiya ugu horeeyay adeerkay adeer waliba adeer markaan arkay waxaan balaga aqoon adeerkay adduunka ugu jeclaa ayuu u eegayay waa soo dhawaaneysa een halkaas aan fadhiyo markasta qac aan ku fiiriyo adeerkay baa igu soo dhacay marka maasha Allah een waan ku faraxsanahay waxa igu xiga een cilmoge runtii een wax information badan oo hadaan ka bixiyo aanahay wanaagi laga wada hadlayay oo aad ugu faraxsanahay inuu dhinaceega fadhiyo ayaa asagana fadhiya waxa fadhiya een maxay ahayd maxamed kaynaan oo aanu u baahneen inaan ka bixiyo information badan wasiir dawlo wasiir baarlamaan business ma gali karo ayaa asagana ag fadhiya oo aan waliba anigu aad friends u nahay een waxa ku xiga een fagaaraha anigu ninkan u bixiyay
oo inkastoo aan aqoon dheer u lahayn oo ninkaanu ahaan in magaalada orday oo sanad iyo adduunka kala nageliyay oo calankii Mareykan aan u ruxnay oo maalmo dhan aan u boodeynay hadana la soo booday fikradan aadka looga daba dhacay ee fagaaraha ah in asagana waxaan leeyahay welcome to een waan ku faraxsanahay hawsha wanaagsaneed aad u hayso bulshada one two kalimad ayaan insha Allah ku daraya one waxa waaye kalimad een bulshada Soomaaliyeed meel bay joogto wanaag way jeceshahay qof naga mid ah oo maanta inay Soomaali baabado jecel ma jiro laakiin the reality ga meesha jirta waxa waaye wax walba waxay leeyihiin unug ama meel laga bilaabo unugii waa naga dhumay marka unugii meeshan ka helayna ma naqaanay sasaan ugu wareegineena unugii Ilaahay horta hana waafajiyo unugaasuna waxa weeye een intana hada meesha fariid qofal buu kulay inay Soomaali wanaagsanaato way fiican tahay laakiin shakhsi kasta oo asanaga naga mid ah hadii uu og yahay qaladka uu galayo asagu iyo dambiga uu galayo oo asagu uu iska saxo intuusan cid kale raadin oo qof walba naga mid uu sidaa sameyn lahaa unigi waa la heli lahaa laakiin qof walba qof kale u farta ku taagaya wuxuu leeyahay asagu ma wanaag sameeyo oo hebel mu waxa sameeyay anagi baa la iska tusay ee Ilaahay ceebeen horta bal qof walba uu ceebtiisa Allah ku jeediyo saan u saxno taas waa mid waxaan ku soo gabagabeynayaa taas waxay iga ahayd afeef ee barnaamijka caawa umadan lihi barnaamijka caawahi dadka xilka qaaday iyagu istaaga wadanahooda inta ka tagay umada u yaani u shaqeynaya inaanu thank you dhahno waa waajibna saaran miyeena inta hadana sidaas oo ay tahay inaanu niyadeena ka raadicno number 1 qof walba khaladka kugu jira adiga dhibka aad umada ku hayso sidaad u wanaajin lahayd ee calankaas kor ugu qaad lahayd allah uu naxariisto dadkii sameeyay waamid talabaadna waxa weeye inaad qof walba markuu u wax sameeyay uusan u sameyn thank you halagu dhaho laakiin waa inay bulshadu noo garataa bulshadu baan hadda u garatay sababtoo ah wanaagiisa ayaa u hadlay wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullah umar walba u taagan umada inay caawiso thank you very much saciido een wali waxaan ku jirnaa een dadka oo dhan waxay jecel yihiin inay saacadul wasiir ku mahadnaqaan boqolkiiba boqol ee marka dadka hadeen ugu dheeraadaan haal inoo noqdo xogaa yar ee waxaan rabaa inaan munaasabadda aan ku faa'iideysto inaan si gaar ah ugu mahadnaqo baahda meeliye oo runtii u taagan mar walba inay gudbiyaan akhbaarteena reemena soo raadana waxaan ku tilmaami karnaa inay yihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo sax ah dadku noo muwaadinsan kaamiradooday gateen taamkooday galiyaan free ay ku shaqeeyaan si gaar ah ugu mahadnaqayna meeliye thank you very much waxaan rabaa hadda inaan laba kelmad siiyo laba kelmad yar oo kooban aan siiyo Cabdirsaaq Jalwo oo runtii taariikh kaabana inaan wasiirka u leh rabana meesha inuu laba kelmad ka soo jeeyo Cabdirsaaq soo dhawow dad badan walaalaheena wax garada fadhiyo aad u qiimo badan oo reer Minnesota aan ku faano Cabdullaahi Ciilmoogi shaqada uu qabtay waa naqaana marka shaqada loo diibayo dadka Soomaaliye dad badan aado fadhi ku dirirka aan naqaano background check wax la yiraahdo kama jiro Soomaaliye ilaahay tawfiiqdu heliyay ee dawladdi ninka dhisaayay ee Cabdullaahi ku daray selection-kiis because wuxuu ogaa qalbigeena Cabdullaahi xafiiskiisa wala horte hore looga hadlay wax badan laga sheegay ee ma rabayna dib ugu laabto ee raqiimo badan aan jiray oo Cabdi Cumar kamid yahay laantiisina Cabdullaahi sharafta uu leeyahay uu salaan lahayn xafiisku wuxuu ahaa xafiis aad la isugu soo dhaweeyo aadna dadka loogu sharfo aniga walaalkii u ahaa saaxiibkeena waa ahaa sidigeena waa ahaan jiray 2005 ki aniga sigaar yar aan dhaxmartay wuxuu yiri waxaan u baahanahay inaan ka wada shaqeynaa leedahay iga la shaqeysid dadka masaakiinta ee safarada u socda si loogu helo passport Soomaaliya xogaa markaas wuxuu anigu wuxuu ugu xaglinayaa inaan connection xag ayaan leeyahay waxa Ilaahay amray baahidi inta ka jirtay isagoo og inuu asagu noqdo masuulki ay hoos imaaneysay arintaas jirtay waa nasiib nasiib aad wanaagsan aan shaqada uu qabtay iyo loo dhiibayna waxa way baahi badan oo ka jirto Mareykanka iyo Minnesota iyo meelo badan iyo qurbaha inta joogto Soomaalida oo safar karin oo I-94 iyo green card uu kamid yahay iyo qaar aan haysanin oo la aqbalin baahidooda isagoo ogay u tagay shaqadii loo idmadana uu qabtay aad ugu mahadsan yahay waxaan rabaa inaan ku daro dad badan ayaa wanaag ka shaqeeyay wasiirku xagaana fadhiya dad masuuliyiin ah laan adar waxay ka dhawaajisay walaalkay maxamed miyaa wuxuu ka dhawaajiyay motion la wada malagina waa daba jooga xilibanada dhibaa haysto
ملك جودين وهذا بس هذا إيجان موشين وهذا هرت إلى توفيق ده وفجيو اللي بعده بدنا جرت ما أنت قرعة كده يا حمر أنا كفاية دي سنة وتعسدينا دتك كل أنتي إلى هاي مارتين حارس جنة كورابي عنكر دروي دتك كده وعمل عاف ما ده الله سيو وعربا إن وحير كودرون هذا دت بدنا جرو وعبد الله الشقي والدول الدهر نكستو ما ده إحنا غنايا ومزول نون نقدون نمثله استجوا مرة همش والله إدمدي مركي تيس لما أتنا وكبحة الباب لقالوا لا كبحة واي سياسة وعكم إذا جروب كتير شغف يعني ما مريان مركي حلك يورجيني سيلنا يوسف يستأكتي معنا عبد الله يو كلا واي تتك وحقبتي ودن كأن وحقبتي وقلي تايم كود أي معنى وحبا أن كلا ريبانين تاريخ ذا حسيس عبد الله ولالك مرلبات وعن أذو فرح سنة هنا تراد مركي مدحوينا أول السعودية وحوري لا شغينا كان أنا وآذن جيس واي dib kana waad aragteen baahidana waad aragteen inaad wax qabteen aan jecel laa dadka quruxda badan walaalaha ayna aad u mahadsantiin ka soo qayb galka ragii diyaariyana oo mahadcelinaa salaam aleykum warahmatullahi wabarakatuh Abdirsaq Jalwo thank you very much wa mahadsantiin waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo microphone-ka founder ka fagaaraha Mr. Sadiq Warfa oo wada taqaanaan inuu meeshaan munaasabadan laba kelmad ka soo jeediyo Sadiq ku soo dhawow Allah subciyo waxaan doonayaa shaqada wanaagsan و عبد الكريم قبتي يجدي قبل قابضة إنا هالمر أن قعمها سو قبل هذه يعني إن أنا كشرف قارة أو إيه نوت هاي جاليد الصوماليات من الصورة إن شخص وين ونقول إن عبد الله علم موجي إنه وزير دولة فدرال كنقضي أو شيري شقوة ناكسن نسوق قبتي هذانا جاليد يسيو كسر نقضي أنا وحاي صورتك شيء مركي عن مجال هذا مقدشة تجي إن عن وزير كأن لقلمه ريلي وحندي كرا وحوي سوماليا بدن عددك قربها جوجة وحياة بدن وعد كان مسنتين مركا ودن كتكتين بس كين بدلاي مركا أنا وحنا رأينا المانت عن كم خراتك عه إن عن صور كي الدولة دي إن الحكومة دي نساعد كومنيد أو وزير كين ونقل جوجو شقدي ودن كي كوبتين كوسو كردين وصور كي وحنا الدنيا إن عن فرصة عن قالجة أنا وقف عليه سنو عن كل وقت أمه هذا علنو عن جارد سومالي إنه وزير كين وفرنتاس نيوجود بيادي هذا شقونا كسبه قدوم أنا سنتين سومالي وحوي وين عم برنا لو بهنيا وحوي gradual process وحوي وح تيرك ما ما هبضنا سومالي دمر كيله روما ما لقوا مدرسين أما روما wasn't built a day ما ما هذا سوا وحرونوي سومالي وحوي كجرت هوك دير وأنا لو تشتي وأنا وقتهين ودمت الدرس كا وح إن جاء من سنين يسيد إن ولد غمايان يسيد الدنيا إنه نوكل قيبيان إن النجس كمشغول الدنيا هذا جيران أنا جا وحنا من سنة وح ويسومالي إن النجس دنتي إن كتش النوي إن معناها مبل إمجرين كرنو ومعناها دب كين وما شيء كرنو وما ذكره لكن وحنا إدين شيء جا وح وي أنت هلقف النفر سومالي نولي سومالي وجريسا سومالي نويس عنيسا المهمد وحوي إن علن كاس بلوجا لبك الوكيني أو ياشين ما أنت قبرق على جابا إن نقص هباري عن بالجابا صوبت وحيت هاي لبك وكويمد يستد إيزيجا ونقول رافعي مرك عا وزير كيا إسكلا أنا جو حنقو أدن كلي وحوي فرحدا إن لو ذاقنو سود وينو إن أنا وحن إذا كدقي يا وحوي وحيا بها النكلا قيبي إن أنا كم مشغولين أنا كم مشغول وحن نقد حياة بقول كي بس عاشن سوماليد واسكو فكرده واسكو ده وين وحاء وحير بالوك للدنيا مهمة ده وحاء وين علن كابلوجا وحاء وتعجني هاي حال سومالي أو قرحون سومالي ريل وحي تعجنت هاي كروس رود سومالي وحي تعجنت هاي ريلك وكريتيكال تشنجرت كوجرتها أنا وحنا مسنا وحاء وين هدانا ما تقرن وينه إن ريل المستقبل كين قتر جل الدون مركو حال لي وزير سودو وحنا كيف كرتين وحوي آية هنا الدم بمشى كده بندون أنا وحنا كيف كري وحوي سوماليا وحياة بدم باجر ترتم باجرة ودم هذا الدنيا الدرس كا نقليهين سوماليا وحلي قليها ريلي أنا كيف كنا long أنا long term كيف كرنا
hadaan doonayno wiilkan dhalay iyo wiilka dhashay ilmaha dhalay mustaqbalkooda inay wadan ku faanaan oo jir doono inaa isweydiina kaliya waxa weeye ma Soomaali baan ahay aniga mise waxaan ahay what is the question we need to ask ourselves maxaanna horta anaga ya ani taasan taas inaan ku dhimanno oo Soomaali weyn ma dhimanayso waana jiraysa Soomaali weyn baan kala daarmayaan aniga mar walba waana maasantiin guuleysta een qofka bini'aadanka ah waxa fiican in haduu yahay qof dalka u soo shaqeeyay wax u soo qabtay wanaag sameeyay farabadan een il ixtiraam waa very important maanta waxaan la jooga wasiir ku xigeenka hore wafaafinta dawladdi noogu dambeyso rasmiga ahayd ee maxamed siyaad barre allah u naxariste een walaalkeen een khaliif muusa samatar oo wasiirkiisana wuxuu ahaa nimaan anaga dhan wada jecleen oo dhintay allah u naxariste maxamed umar jees allah naxariis jana siiyo marka asaga si gaar ah maanta waxaan rabnaa inaan ku ixtiraamo inuu hal kalimad الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إخواني الكرام دت كهل كان مسويمي ما ت دت كان بلشت سوون بهل كان وحوي أنا جهرت هذا الكي بدنا الهجري وسير كل ففدا الهجري وسير كل عن هجري هذا الكي قاعد ببدنا هجري laakiin had hadalkayga wuxuu nin diin badan galay baan hay oo diinta xaqeedan u batay ilaahay waxaan rajaynayaa wixii la isla sheegay oo dhan oo wasiirka lagu soo dhaweeyay iyo ismaac marxuum inuu noqdo allah no wadan xaristo waxa inii sheegaya mid ba jirta wax walba oo fiican oo la sameeyo dad fiican ba sameeyaa wax fiican aad aragtid dawlad fiican oo jirta aad aragtid dadkaada fiican haddii dadka dawladda ku jira ayan oo madaxda ka ah mucciska ayan ficneyn dawladdu ma ficnaan soo waligeed waxa la rabaa inaga laftaka inaan support siino dawladdeena dawladda hadaan gacan aanan siino ficnaanisho halkaan aan joogna wayna oolayna dawladdeena madaxweynaheena wayna oolayna raisul wasaaraheena wayna oolayna dadka dhan wayna dhahay dad fiican wey ninkii haday dhahalki dhahay nin baa wixii haday waxaan isku ognahay buu yiri inay u dhahno Soomaaliye ka waran Soomaali waa fiican tahay ninkaas halka uu fiican aniga marka waa inaan ficnaanta ka warnaa mar walba oo dadka waalahayna firi inaga barbaankan wax way Soomaali hadanay waxaynu dhawaateen wax way gadaash gadaal baan ka hadalnaa oo markii meesha uu kaltay waxaan la mar dhab arkayse iyo waa kaas maxay tahay wax sadar waxa soo way daba kadal baa yiraahdaa waxan adduunyada akhri dambi ku tahay waxa weeye waxa loo baahayaa in inagu horta bal qof walba inaga laga mid ah wiil yar iyo gabar weyn iyo nin yar iyo nin dhadhaada inaan dalkeena khayr ka shaqno hadaynu khayr ka shaqno khayrka inoo badanayo hadaynu xumaan shaqno xumaarta badanaysa Soomaa ha marka waxa la fahmay amal mithqala dharratin khayran wama ya'mal mithqala dharratin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh thank you baa hal mar ka hadlo sabciyo qali muusa samatar inshaallah khair thank you very much speech ka quruxda badan leh allah ku sharfo waana sharaftay umad walba waxa ay tahay dad mathala ayaama rubu xukuma wanaag hadaan sheegno wanaagaas ilaahay noo qaadaya waa inaa dawladdina taageerna shakhsiga maaha waa dawladnimada wadankaana u jeedaan wuxuu macna ku leeyahay obama maaha jan bainer maaha wuxuu wax ku leeyahay wadankan waa dawladnimadooda dawladnimada u baahanahay dawladda ayadaan aan taageerna aan la shaqeyn insha Allah ta'ala waxaan rabaa haddii aan ku soo dhaweeyo ee gudoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug state oo caawa aan la jooga oo raba inuu meeshaan kalmado soo dhaweeyo kasoo jeedo mudane Xasan Maxamuud Hayd ee dadkii kasoo shaqeeyay xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweeynayo ee wasiirka ama wasiirkii hore ee Cabdullaahi Culmooge Xirsi walay wax sumay waxaana weeye sababtu Cabdullaahi saaxiibna waa nahay
intii muddo 15 sanadooda sidii looga sheekeynayay xafiiskiisa ilmahaan u soo diri jiray iyo xaaska anigu ma soo raaci jirin sida xaqiiqda rasuulaha warma reer haylba waxay doonaan buu sameyn jiray cabdullaahi suldaanku wuxuu ugaasku wuxuu yidhi hooyadu waxay dhashaa wiilal kala qabiila laakiin waa hooyo dowladda federaalka ayadaa hooyo ah maamul goboleedyada ayadaa hooyo u ah cabdullaahi anigu maamulka galmudug xarun waxaa u ah gaalkacyo laba goor baan xafiiskiisa annagoo wafdi ah ugu tagnay markaan leeyahay waa hooyo wixii resource hoo lahayo waxa weeye inuu gaarsiiyo gobollada iyo baahidu siday u jirto idaacadda galmudug waxa weeye isaga cabdullaahi ayaa afka galmudugna ku hadashaa oo waxba ma kala ahan idaacadda reediyo muqdishona barnaamijyadii qaranka loogu talagalay reediyo muqdisho baa ka baxa cabdullaahi baa geeyey waxaan filayaa sidoo kale haddii aanan qaldanayn isagaa isixi doone maamul maxay ahayd goboleedka puntlandna inay idaacad caynkaasa inkastoo ay ka horumarsan tahay walaalkaa hadduu ka horeeyo waa maxay ahayd sababtuu galmudug way ka horreysay horumar badan bay samaysay TV iyo maxay ahayd radioba waa leedaa laakiin cabdullaahi waxaan filayaa inuu iyagana gaarsiiyey idaacaddaas oo kale cabdullaahi wasaaradaha dhowr wasaaradood culays badan baa horta 10 wasiir saaraa sababtu waxa weeye 4 wasaaradood ama 5 bay isku hayeen cabdullaahi wuxuu soo nooleeyey oo tilaabadii u horreysay qaaday hawada soomaaliya civil aviationka airspacekii soomaaliya in lagu soo celiyo gacantii xaqa u lahayd oo soomaaliya boostadii oo aysan ka jirin soomaaliya somali airline waxa weeye waa national flag carrier wey ma ahan wax ciyaara diyaaradaha adduunkan anigu fiilkii waxaan ahaa xagga diyaaradaha waa flag carrier waddanka waxaa lagu yaqaan calankaa ku dhegsan waxa uu ka qabtay gaadiidka laftigiisa documentationkii hadday tahay laysankii circulationkii baabuurka qofka inuu leeyahay waxyaalo badan buu ka qabtay erayadiisii waxaan ka xusuusanhayaa war dowladdu waxa weeye waa qor isku dhiib qorigaas qofku markuu isagoo ordahaya baa waxaa laga yaabaa qofka kale inuu u dhiibo si uga dheereeyo oo meeshii intii ka badiyo marka taas waxa weeye waa qor isku dhiibkii waa maxay ahayd waa la isbedelhayaa waa sunnadii nin walba meesha joogi mahayo taas waxa weeye waa cabdullaahi waxa weeye dadkiinaan gartay taariikhda lama qariyo khaliif muuse samantar waa nin ilaa maxay ahayd 23 sano ka hor ama 25 sano ka hor buu wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta degdweynaha sharaf buu mudan yahay sidaasoo kale in loo soo dhaweeyo sababtu waxa weeye waxay soo faynaysaa wadaniyadii bay soo faynaysaa
marka waxa weeye een waxaan leeyahay aniga reerkaygu meeshu degan yahay wiilka ilmaha igu yarnaa waa jaamacadda ku jira macnaha waxa weeye markii aan tagay toddoba sano ka hor maamulka yarka oo meesha laga dhisay waxa u sareeyey dugsi kama jirin saddex iyo maxay ahayd maaqaan 200 7 baa u sareeyey iskuul hoose dhexe sare 250 arday baa ka jiray macnaha waxaan ka hadlayaa waxaanu celcelin weeyey maamuladan ama maxay ahayd federaalka laftigiisi waxa weeye inaan shaq loo arkin deegaanadii dadkoodii inay soo dhistaan saddex iskuul baana ka jiray intaasoo arday baana ku jiray toddoba sano ka warba inaan ahay maantay waxaa jira 100 hoose dhexe iyo 12 secondary dadkaas sameeyey ayagaa samaystay 2 jaamacadood iyo polytechnic lagu barto maxay ahayd dadka waaweynaaday lagu dhaqan celiyo si ay u shaqeeyaan oo sancadii gacanta u bartaan ayaa laga fuliyay taas waxa weeye xaqiiqda markaan runta idin sheego markii la yiraahdo galmudug ma caawiyaan hay-adaha samafalku laakiin dadkeeda qurba jooga ah iyo dadka gudaha jooga ayaa iska kaashaday macnaha waxaan uga dan leeyahay markaan leeyahay wiilkaygu oo maanta Minnesota isagoo 2 jira la keenay maantana 19 jira noqoshada aan noqonahayo reerkaygu oo dhan baa waxay tageen Hargeysa anoo gaalka ay joogo noolo baa la yiri wallaahaadan ku noqon wallaahaanan idin raacin sababtu shaqadan nin baa qaban lahaa waa qabanahayaa macnaha waxaan leeyahay waa la ismaqlahayaa soomaalidu haddii aysan walaal isku noqon haddii aysan isxaq dhowrin haddii aysan is aruurin wallaahi uusan jirin qof aruurinaya qof gooni u noolaan karana ma jiro ogaada waxaa kaloo jira dadkii 20 ahaa baa tiin adinku dalkii waa laga soo baxay qof baa wuxuu leeyahay waa cabsanaya markii ilaahay kuu garto ayaad dhimanaysaa waxa weeye dalku in lagu noqdo in la soo booqdo waxa weeye maqane maqan haddaad iska maqan tahay cid ku tabaysaa ma jirho laakiin maqana jooga haddaad noqoto waa la soconaysaa waxa jira munaasabadan wasiirka lagu soo dhaweynahayo kuwa dambena lagu soo dhaweynahayo waxay wax ka taraysaa midnimada waxay wax ka taraysaa soomaalinimada waxaa la rabaa inay sunno idiin noqoto taariikhdana qof walba wuxuu sameeyey maxay ahayd way xusi doontaa marka cabdullaahi saaxiib soo dhowow ha quusanin qur isku dhiibkii weeye markaasna waxa weeye dadkiinaan sharafta lehna soomaalida aruuriya soomaaliya is aruurso warfaa arrintuu sheegahaya run weeye waxaa idin hoyaal sagaashan milyan oo aan bad lahayn 7 milyan oo baddii ku hareereysan macquul maahan waad ogtihiin qofka yiri ma oranhaya hebel baa yiri laakiin kulligii waad ogtihiin arrinta warfaa oo ka shanqariyey waxaa idin haysaa taas weeye haddii aad iskala qaybin lahaydeen iyo haddii aad isuruursan lahaydeen waxaad uga fikan kadhaan adinka oo u midooba dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina dowladdan ayaan faylaha lagu dhaganaanin
والدولة حمو وحي كفي عن تهاي دولة الآن صومالينا ويسواركت بركة هذه آد بان محايا هيد وسير كان أسو دوين هيا دات كي حفلة دان قروح لبدن سواء قاسمينا أن مرلوات وقوم هاد علينا هيا وما سنتين لما أنتم وحان ربا هادين كسو دوينيو حل بان محمد أحمد كينان أو دا تقانان أو وقت لونج تيرم دات كسو شقي وها وسير دولي هرا قناعسي ورشدها كسو دو حل بان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا والنبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رنتي عاوة آدي آدي أي فرحد وين يقطهاي ري من الصوت إن أنا عاوة هل كان أنا سقول نمت إن جوكو سود وينينا ولا هل كان إن جتر سنة إن وزير كيني هرة عبد الله علموغ حرسي marka ugu horeeyso waxaan horta halkan ka salaamayaa xildhibaanka xildhibaan Ibrahim Suleyman Nur Ilkacse waxaan kala salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxaan salaamayaa ogaasiyada oo dhaqameedyada madaxda jaaliyada Minnesota rag iyo dumar ba dhameeyteen markaa waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka salaam aleekum raxmatullaahi barakaatuh aan yaanan hilmaamin wasiirka li hore khaliif Muuse ayaan sana salaamayaa inaga la jooga dawladdeenii hore Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariisto inta kadib runtii waxa weeyaan siyaasada Soomaaliya sidaan la socono muddadii ugu dambeysay 20 sano ah ee dawladaha ku meel gaarka la sameeyay reer Minnesota waxay ka mid ahaayeen dadka ugu nasiibka badan ama ma aragta mar walba naftooda u horeeyay ee ka qayb qaadanayay wadankeenii sidii dib loogu dhisi lahaa walaalkeen Cabdullaah Cilmoog wuxuu ka mid ahaa markii dadku jaaliyada Minnesota dadka maarta madaxda Soomaaliyeed markii magaalada yimaadaan dadka aad u soo dhaweyn jiray ayuu ka mid ahaa aad iyo aad baan u xusuustaa waxay noqotay nasiibkiisa in uu isagana markiisii u tago ee uu mataqana wadanka uu madax ka noqdo waana uu soo laabtay waxaan filayaa shirarka xiga dad idin ka mid ah in aad bedeli doonta waa qor isku dhiibki uu noo sheegayay gudoomiyaha sida la socotaan Cabdullaah Cilmoog Xirsi xilligii uu hayay xilka waxaan ku qiyaasaa in ay ahayd xilli qof wasiir soo qabtay xilligi ugu yaraa ayuu hayay laakiin waxa qalbigeena aad moodaa inuu hayay 10 sano inuu hayaad moodaa taariikhiyan ama maaratay xukuumadii ra'iisul wasaare Saaciid oo isagana uu ka ahaa wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta gaadiidka cirka iyo dhulka boostada intaas wasaaradood isku hayay xiralkii yaani waxyaabihii guulihii la taaban karay uu soo qabtay waxa qalbigeena ku reebtay in uu hayay in muddo aad u fara badan dadkii wasaaradaha noocaas oo kale ay soo qabtay ayaan waxaan filayaa inuu Cabdullaah Cilmoog Xirsi uu ka ahaa number 1 waxaan ka xusayaa hawadeenii Soomaaliya civil aviation waxaan ka xusayaa Somali Airlines inay dib u soo noqoto waxaan ka xusayaa boostadeenii muddada 20 sano ay naga maqneyd in maanta uu isaga u soo saxiixay iyo dhamaan in fara badan uu soo qabtay waxaan diidayaa inaan detailka hoose aan galo maadaama isagina la fadhiyo marka maadaama isaga uu nala fadhiyay ayaan idin diidayaa inaan ka sheekeyo marka waxaan rabaa idinkana aad idinkaga mahadcelinayaa inaad si niyada iyo galgacal ah aad ila soo dhaweeyaan wasiirkeena Cabdullaah Cilmoog Xirsi Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kanaan aad buumaad sanahay wa saahibkay gudiga qabqabada isoo qaban qaabiyay waayo mar walba waxaan dareemayaa inaan idinku soo noqdo idin ka mid ahaa dadan inaan ahaa qof national ah oo muxuu ahaayey wax guud muxuu ahaayey kulli dadku ay maartay u sameeyaan sharaf bay ahayd bilka bishaan joogay muxuu ahaayey inta badan waxay u badnayd muxuu ahaayey family khaas bay u badnayd laakiin hawshaani waa hawl ay soo abaabuleen gudiga iyaga maad cilmada ma ka sameynayaan waa run soo sheegay xildhibaankeenaan wax badan baan ku soo dhaweeyay madax timid gobolkan
waxaan rabaa in aan caawito sidoo kale horta inaan u mahadaliyo muxuu ahay dadka ugu muhiimsan ee waqtigooda qaaliga caawa noo soo horay rag iyo dumar ee wajiyada qurux badan ee hor fadhiya ah inaan idiin mahadaliyo mas-uuliyiinta dowladda uu ka mid yahay kow xildhibaanka federaalka kaynaan ibraahin oo gadaal fadhiya xildhibaan ibraahin speaker of the house galmudug hayl warfaa oo matalahaya muxuu ahayay mas-uuliyiinta gobolka ee soomaalida aynu weligeenba muxuu ahay uga baranay inuu runtii hormud u ahaa abaabulka iyo muxuu ahay organiseka muxuu ahay jaaliyadda waxaan rabaa caawa hilmaan hadalka ma jiro waa may waa maalintii dumarka iyo gabdhaha gabdhuhuna way ka qurux badan yihiin mar walba sida kale inaan kaftan yar ku tuuro wiilyay gabar baa isguursaday marka ay isguursadeen waxay ku heshiiyeen inaynan albaabka cidna ka furin waa aroos cusub waxaa yar haddii la joogaa wiilka hooyadii aabihii soo gargaraan albaabka waa la is-eegay de ballantii laga bixi karo wiilka waa iska adkaystay looma bixin waxa yar haddii la joogay galabtiiba waxaa soo gargaraay gabadhii hooyadeedii aabaheed way adkaysan weyday way ooyday way ka furtay albaabka waa la joogay wuu iska aamusay labo wiil baa u dhalatay iska aamusay xoogaa markii la joogaa gabar u dhalatay gabadhiibu marka baadhi aada u weyn oo xaflad ah oo reerihoo dhan isugu yeero ayeydeed abtigeesheed adeerteed labadii waalid ayadeed dhinaca hadiyad islaanta weydiiso what's going on maxaad samaynaysaa oo labo wiil baa inoo dhalatay kamaad hadlen gabdhan maarata hawsheed maay tahay waa tii albaabka iga fur lahayd bu yidhi marka brown muxuu ahaayey baan idin ku nahay gabadhan baa haddana hooyo noqota waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wax yar bay gacanta qabsataa aabaheed laakiin wax badan bay qalbiga ku haysaa marka gabdhuhu meeshaasa nooga yaallaan waad qurux badan tihiin waa idin jeclahay inta haddaan ka gudbo waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo caawito fursaddan qaaliga ah oo muxuu ahayey aan saaxiibaday intaan dib ugu soo noqday aan la wadaagahayo wixii soomaaliya intaan joogay aan soo arkay weliba ma rabo inaan waxqabadkii inta badan waa laga hadlay weliba waxaan aad ugu faraxsanaa caawa inaad IRC xasuuteen oo anoo immigration inaad wada xasuuteen meesha aad looga hadlay muxuu ahay waa run idin ka mid ahaa weliba waa idin ka mid ahay wixii raggii hirigeliyey waxaa ka mid ahaa speaker of the house ee galmudug hayl waayo waxaan u maleynaya inuu 4 sano iga horreeyey ama degmaha ama ha ahaato heer maamul goboleed ama ha ahaato heer federaal markuu ruux intuu dhaqaajiyo uu yidhaahdo hawshii qarankan anu meeshaan ka qaban kar ka qabanaya waa inspiration waa yididiilo waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego fursadan kaynaan xildhibaan baa u taqaanaan laakiin ninkii aan xamar ugu teginin ma yaqaano qof uusan soo dhoweyn oo reer minnesota ah uusan ookaan fadhiga ma jiro waa inaad very special person anigoo waxaan tegay aan wasiir ahayn muxuu ahaaye waxaan isugu nimid dhowr annagoo kala duwan oo fara minnesota rag iyo dumar isagaa noo helanaa xigeenadigaya hotelka everywhere so dhinkaas la socda si khaasa oo la socda reer minnesota saddex sano ka hor 2001-kii ayay waxay ahayd markay igu soo dhacday war wax xasilahayo oo isbedelahayo oo soomaaliya hoosteedii kusoo noqonaya ma jire xageed wax ka qabataa maxaad contribution u bixisaa waa July 2011 waxaan aaday east africa sanad walbana waan tegi jiray laakiin markaa niyadda xoogaa waxaa iga soo dhacay do something give something back waxuun ku celiy dhulkii waayo qof walba hu raadinayaa inay wax isbedelaan oo hagaagaan east africaan tegay kenyaan tegay ethiopiaan tegay waan soo noqday kenya waxaan la kawsaday shabaab oo august laga saaray 2011 dib ma aanan eegin xamar baan ka degay marba haddii xamar la baneeyey oo shabaab laga baneeyey toos maa degay bal dhulkii soo arago dalkii soo arago
guriyahaagii soo kormeero board ka soo jafo hotel baan ku dayo saaxiibadii waa kan hadda idiin sheegahay number 1 buu ka ahaa igu soo dhaweeyay saaxiib hotel marka waxay soo gashay deal ay soo gashay wallahi dalkii ma dhiman ma baabeen dalkii wax badan baa laga sheegay dalkii waa run in badan ay dhimatay burbur iyo dhib badan iyo foolxun badan ay jirto laakiin dalkii waa dalkii dalkii markii qolahaan iyo markan soo mariyay diyaarad degaysay wallahi hirkii wali waa socdaa hirka Soomaali arag markuu aadacada international ku dhacay wallahi badi isma bedelan iyo hirkii waa naxaysaa markii aad cusub tahay muddo badan ka maqnayd oo aad burburka saameeyay intuu leegyahay haddana ismaaciil cusub baa aad u badan baa saddex sano u dambeeyay ka jiray runtii si kale aad noqonaysa oo dulka taqaanay markaas waxaan ogaaday dib baan u soo noqday September waxaan ugu soo noqday September Minnesota ku soo noqday waxaan aan fahmay kelimad la yiraahdo ismaandhaaf inay ka jirto innaga iyo dalkii oo dalkuna wuxuu dhowrayay innaga innaguna waxaan dhowrinay dalku inuu hagaago oo nabadoobo oo muxuu ahaayey barwaaqoobo oo isagoo liishaynu dhihi jirnay talyaaniga aynu noqono waxay ixasuusisay weeye waxa la yidhaahdo fadhiyo fadhiyo lisuwa waxay ixasuusisay sheeko wishful thinking baa u yaqaanaan maraykanku yacni aad iska jeceshaa inaad samayso markaad tahay weel yar oo dhallinyara waxaan dhihi jirnay horta guri dhiso farnicher alaabta dhigo baabuur gado kadibna gabadha aroos xagee laga helaa barwaaqada intaan leeg adduunka waxaa leedaa perfect marriage xagee laga helaa macnaha inaad tidhaahdo bal waddankii bal muxuu ahaaye wax walba ha hagaageen xabadaanu ha joogsato muxuu ahaaye kadeg aadalcadda international waxaan qabaa oo runtii aan qabaa haddayna inagu dalka u dagaalamin haddayna inagu sacrifice sameynin dalku ma xoroobayo weliba mid aan aada soo ogaaday oon soo taabtay waxaa ka mid a diasporada haddaynan dalka ku laabanin dalkaas wax badan iska bedelayaan diasporadu waa kreemkii baa kasoo tegay dalka waa labeentii uu sheegahay hayl labeentii baa kasoo tagtay labeentii waa inay ku laabataa dalka waxaan qiyaasay waxaan qiyaasay hadday xamar 20,000 ku noqoto kismaayana 10,000 ku noqoto baydhabana 10,000 ku noqoto yacni waxaa average ah reerkayga laba goor baan waxaan dejiyey marna 2005 kii afar sano deganayeen haddana waan celiyey oo laba sano ah oo xaaska halkan ama gabadhu joogtaa ama ninku joogo oo markii muxuu ahay qof kalena xagga ilmihii la tegay 30,000 average ka dhig waa Kenya iyo Ethiopia iyo Imaaraadka iyo Masaarida iyo adu meesha aad ku magacaabo haddii ay ku noqoto 20,000 xamar waa 600 million 600 million circulationkeeda iyo wareeggaas lacagta intaa leeg ma deyn bayna u baahna deyn uma baahna 10,000 ee tagtay Kismaayo 300 million oo dollar weeye circulationkeeda maxaa intaa ku dheer qoysku wuxuu ahaa yargareeraya ama shaqo siinaya saddex ruux jaareedii waa dibad buu ka yimid jaareedii buu keenayaa wuxuu siinayaa baawar inuu gataa laga yaabaa wadaadkii qur-aankuna waa khasab waxaa waa khasab isagu dhaqan celis baynu ku ligeennahay waa khasab intaa waxaa dheer gacanta bariiska waxaa la gelinayaa saddex ruux averageka waxaan xasuustaa 17 baan noqonay reerkaygaanu waxaan u malaynaynaya waagaa hore intaan gabadha u dambeysay ii dhalan 9 iyo aan isku ahayn sagaal waxaad ku dartaa 8 kale 17 macnaha waxay ku farax gelinaya oo aadan dareemaynin waxay ku farax gelinaya wax aadan dareemaynin laakiin aad geysatay qaar baa iskuul ka baxay oo nala joogay high school ka baxay oo jaamacad dhigtay oo shaqeeya intaan u tagnay 2005 nolol cusub baad samaysay ilaahay kasko nolol cusub isku kalsoon raas marka waxaynu abuurayna shaqo abuur reerkaas baawur buu gatay patrol buu baahan yahay wuxuu baahan yahay muxuu ahaay patrol station buu baahan yahay maxaa marka meesha ku jira
dadkeena dibadda u bartay dhowr shay baa muhiim inay helaan security inay helaan waa muhiim ilmaha wataan dibad bay joogaan baasaboorreeday security inay helaan infrastructure inay helaan waa u baahan yihiin wadooyin bay u baahan yihiin gas station bay u baahan yihiin dukaamo wax laga gatay u baahan yihiin waxaas oo dhan ayay u baahan yihiin amenities waxa la yiraahdaa u baahan yihiin waayo haddaan dalkiiba dhismaynin dhulayni aanu meeshaas nolol ma taalo ilaa inaan rud u sheegno way moogtay meelahaygan iska joogaya qabowga marka waxaan ku eeray dawladda iyo ismaamul goboleedada rag ka midaba war dadka dekede iyo garoon iyo wax laga dhowro oo revenue oo income ah ma lahe diasporada saad ku keeni lahaydeen ka fakara lacagtu waxay idinka jirtaa dadka idinka jirtaa aqoontiina dadka idinka jirtaa waayo qofkii xafiis buu furayaa ee stationery buu furayaa dukaan buu ku tuurayaa caalamka wuxuu ka yimid meel indhihiisa furan yihiin qof maskaxda kafeeya weye ma waryaansana shaqaal abuuraya waxa weeye marka waxaan ka fakaray oo aan ogaaday in aynaan u baahnayn run ahaantii marka la yidhaahdo dayn inaynaan u baahnayn hadda loanka aad qaadato waa taqaanaan dayn marka la qaato world bank dee interestiga laydin sheegi mahayo intuu ku soconayo intaada bixinba wax laga yaaba wax ku fuulaya laba jibaarka waxaan ogaaday in ay jiraan dad 500 ilaa 600 oo milyan leh oo dhowra waxaa badan dadka 100 milyan leh oo dhowr kooxooda 100 milyanuna waa badan yahay waxaan qabaa personally in iyaga la siiyo developmentiga horumarinta dalka oo laga daayo deyntaan qaadanayno oo wadooyinkii u dhiso waa taqaanaan toolka tool buu ka qaadanaya lacagta uu soo noqonaysa dollar baa lagu tuuraya bridgekii u dhiso la siiyo muxuu ahaa beerihii iyo warshadihii oo waa soomaali hadogow lacagtiina iyo waddankii waa iska leh oo lehjeclaa ka haysa waddankii waa isle isagii isaga marka waddanka deynaha ku yeesho lacagtiisa qaato number two aan u galo maalan ma aamisan waa walaalaheen waa dariskeen waa iigad 7 sano ay joogaan 28 kun bay hadda ku dhowyeen sideed 10 kun ka mid a xabar bay joogta ma dhaafta nin baa waxay weydiiyey February markaan ka soo baxay xabar ka yimid oo Nairobi imid dagaalkan ka waran la bilaabay dagaalkan annaga qorsheenno qorshihii wuxuu ahaa 2013-kii oo diyaarinay ashaaba ka laabta waxaan ku yiri ugu fiican yahay hadduu ilaa June gaadho hadda bil buu istaagay ka hor waayo biyo sacabada laga dhigaa suuragal ma aha in ay sii wadaan dalka ninkii u dhashay unbaa u dhinta yacni waxa weeye ciidanna waan ahaan jirnay oo tii hadda la sheegahaye marka xaqiiqadu waxay tahay markii meel la qabto roondaa loo baahan yahay in cadowgii la dabagala loo baahan yahay tuulooyinka la gaadhaa loo baahan yahay tuulooyinka adeega bulshada in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay waan qabtay kaliya warmaha adeega bulshada inuu gaadho haddii kale hostage wey hadda waa muxuu ahaaye dariiq walba waa laga istaagaya gacan aan teen ahayn ma samayn karto waayo intee ogol wey dhimasho ay ogol yihiin zero inta waxaa u dhibatama difaaca galiyaan meesha kenya kheer la siiyo way dadaashay kenya waxay timid kismaayo ma dhaafin hadda waxa loo geeyay saddex dowlad oo kale waxaan qabaa in timetable loo qabto dowladaha muxuu ahaaye amison say u dhan yihiin time loo qabto mar cadowga aan la dagaalamayno uu kaa faa'iidaysan lahay gaala la socota gaala la socota uu leeyay gaala wada oo markaas cidlaan isu noqon lahayn annaga iyo isagu waxaa noqon lahay laba soomaali ah oo marmarsiyahaas uu ka bahelaa meesha xaqiiqatanna dagaalka muxuu ahaaye shacabku kuma jiro
dagaal dawlad hadda aan soo noqon dhowr laa sano maqnayd ay geli karto keligiis oo burbursan oo infrastructure oo resource haysan waa dareemi kartaan ciidanka waxaa la dhisaa marka nabadda si colaada lagu galo laakiin ciilada colaad socota ciidan lama dhiso nabadda la dhisaa si loogu dagaalo now arinta yani u baahan in la xaliyo waa arinta u baahan in dagaalka shacabka loogu yeero aragtideeda ganacsatada loogu yeero waxaan xustaa 77-kii dibadaan u badnaa soo laabtay late laakiin shacab baa galay magaalooyinka beledaha qaatay waxaa ka mid ahaa boorame iyo burcay iyo waan xasuustaa baabuur baa laga degayay dadku intay ka degaan bayna siisowga qaado ku dagaal gala ma aha wixii dowladdu weyd keliya qaad siisowgan la taga soomaalidu wadaniyan weeye markii xaqiiqada la gaaro dagaalkanu ma socdeen 4-5 bilood uu saa afjarmi lahaa haddii la yidhaahdo dhusumareeb ha la dego buulaburdi ha la dego oo muxuu aha laga wada samaysto bare laga samaysto oo shibilkii salaadiinta iyo ganacsada isdhex socdaan gobolada dhex ha la dego baydhab ha la dego xudur ha la dego waxa weeye waa laga saaray laakiin dowladdu itaalkee leedahay markii naal aqoonsaday baa habad rasaasan noogu dambaysay waayo ninkan amisom sheeg wuxuu kaleey walaalow kumeel gaad ma tihiin rasaastaada raadso iyo qorigaaga anu ku siin maayo awlaha ku siinaya imbaargaad ogtihiin la dagaalanay oo ay saareed una qabateen oo waa lagaa been sheegaya soomaalidina heshiisba ma aha hadde sabab fiican baa jirta oo kale soomaalida heshiisba ma aha gooladii waa ku dacdoona aanu qoriga iyo haystaaleh waayo heshiiskii waqti looma helin reconciliationkii heshiis waxaa la galaa dalka oo nabad oo tulo walba la gaari karo yaad gaadhaysa u yeeraysa hamar waxaa la casumahayaa 200 oo ruux 200 ha ka timid maraykan iyo yurub ay ka timid maraykan iyo yurub baa leeshisade waxa in ruux laga sheegaa fiican waqti ma maraykan iyo ruush baa leeshisin karaa dadka yimid iyo australia waxa weeye taladu waxay ka go'daa dadkii dhibka gaaray oo tuulada jooga yaa ka go'da nabadana ma jirto dadku wuu baqay dadka waa la bajinayaa ba absiruna arkaa oo dil ah iskama hadli kara ilaa u arko inaad ka gacan sarreyso qofin kale ma sheegayo wax marka dagaalkan wuxuu ku haboon yahay in la wada galo dibad iyo gude oo mas-uul markaad xamar joogto waxaad u tahay cid walba oo aad ku tagto ama tayga ama tuutaha oo tay qabaa tagto lagugu soo dhaweeyo oo aad ku tahay mas-uul ama tuuta aad ku tagto adoo xabad ridahay laakiin waxa u dhexeeya malaha sno any other way waayo goof walba adaa mas-uulka oo waa mas-uul ah oo ku soo haya taana waxaan rabaa inaad ii sheegtaa United Nations baa idin soo haray UN bal sheega history-ga meel intay tagtay muxuu ahaayey wax la taaban karo ay muxuu ahaayey qabatay dadkii 40 sano ahaa indhahoodii haddaad aragtaan waxba iskama bedelin indhahoodii falxoodoodii dadkii qahay ama accountability ma ogola in lala xisaabtamo waxay rabaan shaqadii wasiirada iyo shaqadii wakaaladaha inay qabtaan ay qaban lahayn dowladu qaban lahayn yaa marka shacabku loyal u noqonayaa oo u dhowaanaya oo uu aaminaya haddii shaqadii xukuumaddu ay qaban lahayd iyo qaban iyagaad u dhowaanaysa iyaga laga sameeya fiiriya policygaas fiiri kow aidku markuu soo baxo ama waxaan loo yaqaana mucaawanada donorku shan gacmood buu soo maraa kadib baa adiga nin ay adiga weliba aan lagu weydiino xukuumadda ama aan baarlamaan weydiin xukuumadda wallaahi hebel baan siinay contract lama weydiin dowladda ninka la siinay waa gacantii lahaad waayo UN to NGO bay siisaa hay-ad kale la yaqaano laysin leh muxtariba marka waxaa kusoo gaaraya 16 haddii 100 milyan loogu talagalay dhowr milyan baa kusoo gaaraya 4-5 baa kusoo gaaraya intaasuna waa drop an ocean waxay ku baxaysaa diyaarada iyo hoteelle ku baxaysa waxaan rabaa marka inaad ii sheego uma baahnin in waa bain killer waxaan ku qiyaaso kale waa xanuun biiye adiga haddii xanuun ku hayo mablogii
يوروب كاسنا مريكان با لاقت بهي مريكان با وخه بهي ان 2% ودغاليسا وايو كازن كيسا وين ما دريس و يوروب markii ay burbureen busii Yurubna waa dad macna leh oo ka horeeyay aqoon ka badan Mareykan waxay u maamuleen si adag ee waxay ku soo noqdeen within 3 years wax walba ahaayeen sidoo ay ku socdeen dagaalka meesha ka dhacayba ma Melkala oo macaawina loo geystay on ahayn Yurub iyo Japan ma jirtay labadaasina way soo noqdeen waxaan u geystay aqoontooda u geysay iyo dadkii gacanta u aidku u galay caawimaad ay gacanta u gashay Afrika haddaad fiirisaan 35 billion sanadkii ayaa aid leeyahay waa loo siiyay 35 billion inta waa lacag dhulka oo rogaysa imisa u dhimataa muxuu ahaa kan oo imisa u dhimataa millions muxuu ahaa aids colaadii marka waxaan qabaa in aynu ka kaaftoono oo niraahno aidka anaga caawinaad nala siinayo toos aan wax ino soo gaaray decimal inta lixdeed toos aan loogu timaado laakiin hawshan ka aanaga dhigo way markaad weydiiso war jeedis hal la siiyo soo dadka in beerihii la barama soo soo kulsoonaado soo dadka in kaloonkii la barama soo dadka in muxuu ahaay xoolihii lagala taliyo ma xool dhaqatada hanmaadiga soo u ka kaaftoono haddii sa kaaba kaaftoomeen oo qofkii uu ogolayn inuu xoogaa muxuu 2 kilo iyo aad siisan mooyay aad wax kale dema inta aan badi u wadaysa dhig joojintaas sax ma marka waxaan qabaa in taasna 8 kaasna aan muxuu ahaay aan ka gowseysano oo dib ugu noqono adunka dawladda waxa jira mitaal oo aha in ay ka kaaftoomaan aidka iyo waxan World Bank ee laga qaato IMF to financial institutions waana badan yihiin midalan ba United Arab Emirates ba kamida way yaray 71 muxuu ahaay waxa ka Malaysia kamida waxa kamida muxuu ahaay India kamida waxa kamida Chile waxa aad u caana Singapore waa dawlad hadda mitaal noqotay adduunka markii uu Ingiriisku uu ka tagay oo ay la isma lahayn kaliya dagaal u istaagi karta waa island Chinese iyo Indian iyo Malay ba ku nool wax resource oo natural ma laha zero natural resource wax ka baxa wadanka ma leh dalkaas leadership mas'uul ah leadership Lee Kuan Yee ya prime minister ka hore ka noqday corruption kana waxay ku ahaayeen waxaan caadi ahayn wuxuu yiri horta dhowr shay aan sameyno wax khayraad aan leenahay ma jiro Soomaa dadkan xirfad barno dadka oo dhan xirfad aan barno kiyan engineering baran kirin dhaqtar baran kirin mechanic aan barno dadka oo dhan ko corruption kana la dagaalamno corruption kibe la dagaalameen waxay gaadeen 179 dowlad number 4 ka noqdeen corruption free index international waxay raadinayaan in la aamino raadinayaan maanta ma way fikireen waxay raadeen San Francisco world market world financial iyo Swisska muxuu ahaay saacadda Swisku furay iyo Zurich iyo maxay saacadda furan muxuu ahaay ay xiraan muxuu ahaay San Francisco si adduunka 24 hours oo financial market ku joogto ugu noqdo anaga sameeyayna waaye zone kaas aan anagu nahay we are that zone waxa ka faa'iideysteen zone time zone ku waxa ka faa'iideysteen fiiri hadda fikradda bani aadanka duu shaqeeyo meeshaan anagu naalo marka anagu ku darno adduunka 24 saac kama hedmaya financial market ku marka laakiin maxay soo dhiseen lama aamineen haddana trustworthy noqonin oo aynan soo dhisinin muxuu ahaay corruption free inay yihiin haddana soo dhisin haddii la krabatiin waxaa lagu tijaabiyay institutions waaweyn ayay waxay u diideen
حتى إني بنك أكاونت أفران ريجكشن كده حتى كريدت بوها ولا هذا إن الأمريكان كوربشن فري إني هن إنت أصلاً الدليبريت بوش ما أنت يتو شركة يقدم بيا كقريب قال سبتمبر أكيو دولة داير تا كونتن مليون بعد سنة كي تكتا أو فيزيتيشن متكتا 50 مليون وهيكون عند عانسة أكيو every 3 years باو حلا غبتا شر تيدي ناينكا شركة سودانية سقالات كي هذا كقريب قالوا ها سودانية سديد وهرمنا تدوات مليون إني تما دلك نك بل دولة داير تا يكون فكر إيش 70 مليون بعرو بعنا إن عارشينه دتك منو إيمانية ما يبغى ديسن ريسورس بي ديسن امينيتيز بي ديسن غوريي ديسن ما هي دافن 97 بي انجليز كدافن انجليز كله هو 19500 بركبيت انكم يا قفكه عاديه قاطا 19500 سنتكي 500 وددك او سريس معناه روح كوستي انت مالوي لا يلا باتنكم بي غارين اني بركبيت انكم قفكه سنغافوركا وقعد 26000 يو كي ادونك الدوله لا دنباي كامل وحاسينا وهاي نقطة وهاي فاير جريان وول بنك يدين تودي يكقاشو دي 1990 كنا سجال بقول سجالش إلى number 8 thank you وهاي 8 وما بعدين أول soft loan بيقالن كنا يرا والdevelopment واسكتشي وها هذا يدين شيء غيره واسكتشي سابتا وها هذا كل شيء غيره واسكتشي هذين انتو الأول بس كده إننا نرهنو وها إنك شاب كين دكتشر ده أسبرد هل مليون بابنا كين كتشر 1 مليون يا 1 مليون قهوتي هذين نران هذا شيب كنا كو حسابته وينا تشارتنا انا مال قلني صدلك ما قبينا وبان عندنا صدق كونو كيلومتر وبدا يا كشغيست نان مليون هكتار او بيرد دول بيرد هذا هو بي يا كشغيست حقين تشوكنا أمريكا وكل بوكفلية، لول كيرنو، أمريكا وكل بوكفلية، 300 مليون بوكفلية، يدبولي كرا بهيدا. وعند ما هل مركا إن عن عن كوسو كابو إن نيشا وها سيستم اللي رهاد، هنو بعنا هاي سيستم. وأيه أو سيستم أو بعنا هاي سيستم أدونكا شغينة يا هذا كونستيوشن بالاسمي فدرال تدوسنا لغة شغين لعقدن بالجو بهيك. سيستم كل وشيو وإنه صعده. قرآن ما ولا بدل كرا. لكن وحس أساس في عن ولو الدولة ده هدونك علاد دجالي وح في عن بس ما يستان سين الدبدم بدبكي أنا أسامر سيستم إكزامبل بعد سين دل كنا تشوكتان أريزونا وحاتشرة مقالة متعنا حد كتال ولا هذا نيجولس نيجولس أريزونا سانت كروز كونتيا لين عيدا كلا لكن نيجولس سرونا أو مكسيكا باك أدنى كل هكذا how the hay kaliya bor dadku waa isku dad waa isku identity waa isku luqad mexican waa isku diin wax walba ay share gareeyaan waa isku dhaqan in fact qaar ba xaq jiray oo maal walba ay ziyartaan ko kale waxa mara in border kiba mara us mexico border ba mara dina aan kale mareekanka 26 billion buu ka sameeyaa sanadkii 26 billion buu ka sameeyaa trade u dhaxeeyay labada system waxaan ugu baahanahay innagu dawlad ahaan waxa dareemaysaa marka meelaha kala tagto ama dunida kala tagto wax lamida dalkan ma jiraan dadka ninka average ka ee Nicholas Arizona jooga Santa Cruz County salaa tan kumba average kiisu yahay ee per capita income sanadkii 29000 yaa magalaasta hag kalena waa $2000 نكم هو هايستا law enforcement هو هايستا بليس هو هايستا وهو البهار ما هيو هدي لفدولي ولا غوانيا نكاس ما فيها كشت ما لها حدث كله جوني سكول لما يماني ما لها له جوني سكول كوابر بري health insurance هو نكاس طالب هذه كاس مشروع هم هايستا يعني وهاي قارن لايف اكسبكتنج سيجو دي اني اود هايسو شنو تون لواتن سنه اود هايسو دمشدود الى بعد دمشد لكن واحد لو يقان لايف اكسبكتنسي نقول كل دول دد ولا لا اسكو قيس واي من السيستم بو كجرا حد كي بهات جوجو لكن هي توك فور جرانتد ايفرثينج ناي وان هدو وعو غريغا لاغو يمانيه هاو كان اي هيلب يو
midna iskuul kima aadi karo ilmaha madaxa laga soo gooyay. That is system. Ma dareemi kartaa adigu wad ku dhahay jirtaa barkaas weey 26 billion ba trade kiis yahay dhinaca kale wax laga qaado ma dhaqaan laakiin wax ku soo noqdo magaaladii ma example weey waxaan markaa in aan rabaa in fursadaan inaan uga faa'iideysto Soomaaliya waxa weeye dadaal badan bay soo sameysay من جهابس بدن نبي كشرته. دولة بدن بانج علينا إن نتان دقنو عن سوالا ونو أي ريسورسي عندنا الله سو ساري هذا سوالا ونو هذا دقنو ريسورسي عندنا الله سو ساري. دولة بدن بان رالي كهين. إن ريسورسي عندنا وهاي نقول كشرلو كهين الله سو سار. ما دقنا. لكن يا رب إنه ستنزلوا إننا على نكرة ستنزلوا تنزلوا تنزل كوان وإننا كنا جيم هذا. بریان و حابت وبسایدی ایو میدیه دی لسون مرسیه نیه فرنا هانتی هده چالنچه گرنو گو بدن والاو کنیه لحه توان که او های نگل چوگه هلوان که قرن که نگل چوگه اللو های نگل چوگتان ولی کو چوگین سنت کی لما سمینن او که سنت ردی لما سمینن ولی کنتری آفر بیه قرهد این لالستم ویو سمتانی از لیمک لستمانی کنگرس مانی گوله دی دگمایی کی و این فری اون نهضان این لیلکشن لگد دیارین کارو و این نهضی اسمان و این ایدن نشنال آرمیه اوچرو یه بالین که یه بلیس کی سی لاو انفورسمنت هی وقتا یعنی چالنچ حقله یا این هایستا آو آن لگرین کرد تر کی نویس آد؟ نویدید کی نویس آد؟ دیپ کیسی؟ مرکا حرمر وایل سمعی، لکن و هوی حرمر ک فرگا آکله فرگا بعد که دیشب راه حلقو مثل راه عیل ک صبحیه مرکو حال مرکو رو بود لوا گور دیو ساده حاله ده one step forward two step backward لینم با سون استعمالی شویگه هنچری شک و بری دو شک نزد و حرمر لکن و حرمر slow أد سلوى لكن هو مر مركا إن أنت عايز تشاتشوس فكود هجرته ودل كي مركو دوري لا تنسره وسال نقضه وحال هاي الجرين يا أنت عايز بقلبه يا دولة دول بوش غيرس وأنت رستيجي شعب كي يدلك أنشرن ويا سكورتي إنه هنشرن بشرنا وهاي على مركا عنا الدولة دي هردت كي كشغي شانس كوهلي أو كديبايسا، وهاوي قبكي اللهانشرتي، وأكتهي، يعني الملا قاركود مثلاً بدقابكي أوغندية تنزانيا، تلاف بالوتشي، حسين أبو غادر بالودر الله ونهار سعاسل، عروش بتجي، وها كلام هو باورك، أدله ذا هوي، ما أنت الحلقة ما هذا كوسا رئيس إن عد سود وين سعيد عد مناسبة هين عد سود وين سعيد وكل جينا إيه نسامينس بيقولوا إنك وين درس كنا عمرك أي أد عرانس هذا كل جا واي وين سكته وهاي وهاس كود عايز ما سكته مر كم مرة بقى إنا عند كعريسيو إنا عند كول بهرسيو إنا عند كنحيو لكن وحنا روا إنا وش كوسا ختم وحيقة وأن يكون هناك أي شيء في هناك أي شيء يحصل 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 في هناك أي وأنت كشغيني أنت هسويه، وهذا سعطان يركم هو هاي فيلج ماركت، سيد أحمد سيد صدق قرب على غيره، مسافر،
مر والله سيدي بكسو عليا ما له ما صعده وحوي ودن كإن لور نور أذيعه فيري أدون كسياسة برفكتية ويرتها مذهوينه سوى الأمانة يتجا أما محاي حكومة تكتير الأمانة لكن وحالك قيمية حقبتك هدو كود سينج هالليجيسليشن كو وحين قلت شو قال الله حلي بان هدو كود سينج سيستم كو ليجيسليشن كو أمريكا يجي ده وينو نغانا كونغرس ما هو يعني كونغرس وومني سيربس كودي يا أديك كودي يا محاي أمانتيس كي يا allowances كي يا جنوي كودي هايستان تعيدوا كه بيسان يا مره إذا الولاء نو دبوا هايستا لكن هدو بدأ يستجي een situation ku yahay alberga iyo een talab ma ku gaari kartaa xafiiska nabad ma ku tageysa een ay tahay arintu wa dareemi kartaa waxa maqan waxa dawladahaannu ay la dhaafilayeen hal sano xukuumad walba one year anaga waxa la yiraahdo haa badsateer dhowr toban bilood dad maris baad badsateer hal sano baashan lix bilood baa loo kala baxaa marka een waxaan rabaa inaan een fursadan kaga faa'iideysano in shaqo wadanka waxa hadda ay sheegay muxuu ahaay saahibka ahayn een siyaasadu ma laga galadna laga baxbala arigu siyaasada waa saan ugu jiro een waxaan dareenkaygu yahay inaan wax ku biiriyo wax qabasho ku biiriyo een dalka iyo dadka isoo dhaweeyo soo jiido een inta ma hayo farmaan u dhawr adeego ee internet ha qaadato in maxuu ahaay aan gaarno waxaan ahaan jirnay ku noqono een idinka ilaahay een wadanka ahzaab ayaa ka jiri doonta laga furi doona hopefully inaan kuwaas aan ka mid nahay markii aan member noqon doontaan oo maxuu ahaay aad ka mid noqon doontaan kuwaan sameyno waay xisbi un baa looga bixi karaa qabiil waxaan ina wareeriyay ee maxaa qashinka waxa looga bixi karaa kaliya xisbi parties ma dhowey xildhibaanada aan sixin doonaan I think inay June tahay haddaan qorshahaas isbedelinin laakiin ujeeddadu waxa weeye in xisbigu dee gobol walbu leeyahay gaalkayaad u baahan tahay ismaree baad u baahan tahay cadaadaad u baahan tahay eelbuur baad u baahan tahay bardoon meel walba qof baad uga baahan tahay marka ma aha wuxuu wax qoys ah ma aha meel walba nin baa kuu jooga marka waxaa tiin group ama wax soo dhacsanaya ama laga adkaanayo markii laga adkaadana mucaarad noqonayo dhaaranayo meeshaa la teeda ku dhacda ya markaan soo noqono haddaad waa kuwan hadda muxuu ahaayey la dhaafin laayahay tii baadhigii hormarinay afar sano sii marhayaan oo muxuu ahaay ninkan frustration ku riday obama wuxuu la dhaqaajin waaye waa loo arki doonaa november say noqoto laakiin waxa weeye in cod lagu kala baxo yaa fiican intii qori lagu kala bixi lahaa waxaan rabaa inaan ku soo koobo inaan idiin mahadceliyo muxuu ahaayey wejiyo badan baan arkaa dalkii noogu yimid runtii aan fursad u helay batuula ka mid a dalkaas ku aragnay muxuu ahaayey warfaaba ka mid a runtii si cabdikariin sheegay dad badan oo reer minnesota ayaan ishelay way jiraan marar badan oo qaar isweyne ama aanan ogeyn la celiyo oo de waa iska howl badan tahay wasaaraddu laakiin mar walba minnesotanaba kamaana tegeyn waxa weeye dhexdaan isaga duubahayay martiqaadiya waan u sameynayay everything I could I did waxaan rabaa markii inaan idiin sheego kale oo idin ku ammaano minnesota ahaan had maraysaan inaad wards gaadhaan cabdi warsam oo kale inaad muxuu ahaay maxamuud nuur oo kale iyo niman kale iyo ay isku tartamaan iyo hadda laa tartama naagta afarta ka samaysay horumarka aad samayseen broud baan ku nahay dadku waa inuu moogtahay horumar sameeyo oo uu haweysto inuu hore u socdo waan ogahay muxuuahay shaafi oo kale hadda wakaas wuxuu gaaray yurub u maraya italiad ku dirso maaha shaafi shan dowlo maraya uu dhaafay meeshan maxaa hay-adiisii way dhaaftay meesha la yidhaahdo minnesota among others marka waxaan rabaa inaan halka cilad
هدي شرتو إلاد يرى أو ميرل بيك شرتو عالم هدي شرتو إن أن سوسو تشيدنو أيان دونينا ودريمي كرتان داتكا قاربان شهوة عبي كرن أما الحفلة ده سرع رأي كرن أو من الصوتا إن لغا قدبو أو لغا قدبو common cause ودنكا درتي لغا قدبو هاي كارد ما يساعد معها هاي حفلة صاحب كاتكتو أما حفلة دي ساتكتو هاي كارد ما يسيب هاي كارد هذا سمينا معها مركا إن من الصوت إن أي كوفة كرتو وهم إن دتك كتتجي مريكن كونتي إن معها هاي بيلا بدل ما وين بكسب بهن غاز ما كمل ده بنتو لين شو إن ريالي إن معها هاي إن سياسة دني عيد والبا ودنك وكبدن يهي حدي أنه ودنك أنه هرت الدب قعنت أنه كسوير إنه قعنت أنا كسوير إنه ما لها عندين تلتلمة هي هي ما لك هلا أيها الشرا أنت إذا كلا وحنو كيت سريع حدي إلى هيدا ذو إن مركلة لكن وحن روا أنا سي وين إذا كم هذا اليوم تايم كي غالي جها دعوهم هاي فرصه ay ugu seenan aan idin warbixiyo waayo wax qabadkayga kama hadlayo wax badan baad iga maqashayna oo TV jooga waxa ka hadlay saaxiibada badan rag iyo dumar aha ee wax badan idan ogeyna ee ugu jira ee muxuu ahaay maanta dad kala gacanta ku haya Allah u fududeeyo laakiin sector kasta sector aan wax ka qabannin ma jiro arintiis heel ana u diray muxuu ahaay raadiyaha team baan u diray raadiyaha kale oo madarna shan ruux aan u diray aan joogo 1 week u soo dhisa meelba kismaayo koor baa la dhisay ee bay dhawaa qorsheysnaa la geeyay qalabkii already u yaalay ee dagaal iyo rabshade iyo waxba ka soo bixay laakiin qalabka uu yaala sanad ka badan buu yaala qalabkii laga rakibay lahaa marka ku xigtay dalka een yaani internet ga soo aadan waxaan jecelahay inaan gaadno from Hargeysa to waxaan u yeeray een isgaarsiintoodii seminar ugu sameeyay een hotel jazeera ودك ودن إمك على صانين وأيو دتك وأني كلف فهمان فدرال إستيت محاول هاي ما فهم سنة دلك يعني ولي يتوب يتوضب سنة كقاعد فدرال 7 years لما ينحلن روح أبو وروح أصلا مشت تضب سنة كم بعد بي إن فورس كريس إن ترى هذا أوكي سقال كان جوال بالك لي هاي سنة لا دوارتي إن اللي هذا أنا جوال هم البناي بنادر لاند حق لاند حق يعني وحاسة ودم ووحك وعصب متقاند قفكي ما هذا شو كان سنة قفك إسرائيل هيدا دولة دينا ما صار صارن سيد الله سورة رائلة أدوة هو هاي دولة العراق ما صار صار تسيد الله سورة رائلة الله وطورة العراق دولة دوركم وصلت شرط لكن إنها ولا سمين كرا لكن أجادا ما سهلنا دور لاتن سنة أو على هذا كلا ورشة كود ويب سايت لسوق درو فرين إذا الله كلا شيء كودو إياه إذا كان صهر فريسان إلا دت كيشين يدي أسبر ما هي دولة دت كيشين يو دت كي جوده كود نوراي إن محاي وحول بع تفهم كده أوكي نوض دلك أورتشي نبض دلك أورتشي أدعية لكن experience in a kudara in a taktan warren challenge for the bachelor willy madamanin yane mhoaye dagal oge madaman wili wal arkaysan wayo total control dalku marku yahay hal bilis oo aan bastoolad wadan baa ku filan ul wata baa ku filan inuu toon soo xidho way ogtiin dowladnimadu waa kala dameyntii cabsida لكن weli ma inaan gaarin marka waxaan rabaa inaan fursadan aan uga faa'iideysto inaan idin mahadceliyo anigu muxuu ahaay weli 2 more weeks waan joogaa laa iyo kale waan joogaa waan noqon doonaa East Africa iyo Soomaaliya u badan doonaa weli Soomaaliya u sii badan doonaa iyadoo East Africa dadka maanta dhintay Allah ha naxariisto maanta kooyo toban baa dhimatay oo la mas'uul ku jiro
وقيمها إليه ده هي دلك هو شيء سريع ده هي تارجت بام وده نهاي كلي مركي عاد محوها هي دولة صاقة شو سيدا كلا كينيا ضد باكل انتي مباسا نبكى كوسي بدنيسا مركز تروح على غشة وكينيا وان كول بهارا وايو ضد كيو فنتي دواعي كشرتي أي كوسي بدنيسا مركا انتاس ايام رمضان ما تكسو كابو وعد ماتنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ليبان حسين تلفزيون كقرن كالصومالية مينيابوليس